بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي امتن على عباده المؤمنين ببعثة نبيه عليه الصلاة والسلام وبهدايتهم إليه، وأرسله رحمة مهداة للعالمين وسراجا منيرا لجميع الأنام، وقرن اسمه مع اسمه تنبيها على علو مكانته، وأوجب الحمد والشكر على ما أنعم وأولاه على المؤمنين، وأمر الفرحة والسرور بفضله ورحمته، حيث يقول: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. وأصلي وأسلم على الرسول المختار والنبي الهادي الذي على حبه وفرحة ميلاده نجتمع، وبشر بمولده الكتب السماوية كلها والملأ الأعلى قبل ولادته، ونطق الأنبياء والمرسلون ببعثته وميلاده عليه الصلاة والسلام. أيا مولد المختار أهلا ومرحبا، لقد جئت بالأفراح في كل مشهد، ويا عشاق الحبيب حق لنا الهنا بمولد خير العالمين محمد. أهلا أهلا بمولد سيد الأكوان مفتاح كنز خزائن الرحمن، فصلوا وسلموا عليه وعلى آله تفلحون جنة ربكم. وبعد، فأهني الأحباب والأصدقاء والأمة الإسلامية جمعاء بذكرى مناسبة احتفال المولد سيد الخلق صلى الله عليه وآله وسلم. أيها الحضور الكريم، أصحاب الوجوه النيرة، عشاق حبيب رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا، إلهي سبحانه وتعالى أيان أمها بعلينا إنا نقوم أن نستين نعمة فرها بدن أن لكو بكرين، وعلى رأسها نعمة الإسلام والإيمان. سيدوك لنا إنو سورة قليي إسو إيمات كان قيمها بدن، وحن لنا هاي ألف ألف حمد وشكر لله رب العالمين. سيدوك لنا وحن أمها بعلينا إنا ددوينها قيمها يقدر تمضن غيبها كالدوان بلشدا هدايا هان لهايين أخيارتا أغاسين كي إسكتب الريد كأمورتا لها إيعيد كستوك لشاقي سيان بكوتا غيرتي إيا هدايا هان لهايين إنتا أجيبتي باقودا كان سوق يبقى شيء حفلة دان قروح دا بضان كون بحيي كسوق يبقى الكيدا أغلى ما لديهم. وعلن هاي أسعد الله سعيكم وضيب أيامكم وأعماركم وبارك فيكم حيث ما كنتم. أحبابي في الله، سيدا أن ولوغنا هيبة حفل ذها احتفالك يدبل دقد لشد حبيبك عليه الصلاة والسلام، لونا قبط إن لوغا ورمو لوغا شاكي يا أخلاق ذا وناكسني يا أوصاف تجميل ذا
إيه سبحانه وتعالى وكم الرمي صبناها صلى الله وسلم عليه لغو الربدين كحق إيه نبي ونولي من عليه الصلاة والسلام وحاو النجاة استاهلو إيه حقوق ذا ونقول له إيه هاي اجتماعات كنوع عصو كلا إيه إسو إما ديادس إنك استوى عنيكو كومنين مناسبة ذها حليدان لقبطو حدنا وحاعدية دقن سوجيران أمد إسلام كوا إلى واهور أو أهل العلم وآي هرموديهين في جميع أنحاء العالم دافها دونك يدوني ذا مسلم كبا إن لغو قبطو سند والبالبية طبانك بشان وكلا حفلة هذه آدو قروح بدن نوعا مانتا عن جوغنو كلانا يدو أرنتاسي أي كتسين يسو تعلق إيا حرير كأذك كده حي بلشد المسلم كأي صوبناها عليه الصلاة والسلام يدو أرنتاسي أي كتسين يسو أما كترجم يسو هلوغي محبضة عشق قدتك أهل الإيمان كأيقبا صوبناها عليه الصلاة والسلام يضو أرنتاسي أي كترجم يسو سيدا حبيبك عليه الصلاة والسلام وقلنوا ليهاي وأيهاي حي في عروق وقلوب المؤمنين سيدا كلنا وجدوينك يا أهدافة حفل لها النوعان الله قبت أي كمت هاي أنباء أيوه الرئيسو إلهي سبحانه وتعالى الله غمها بغليا نعمة وين إجودهان عالم كأوكم النيستي بل شد النبي عليه الصلاة والسلام سجارنا إلهي سبحانه وتعالى دتك أهل الإيمان كأوسي يي أرنت أصو أصل يا أدلة ثابتة شرع هذا الإسلام ككله ولما أودينك يا أهل العلم يقول آيين بدن كهدلان عد باللوضي النبي عليه الصلاة والسلام للشدي سإله إلو غم هذا علينا حبيبك أبوري صلى الله وسلم عليه حديثك صحيح يدو ذكرنا إسان كل كيلا ويدي عن صوم يوم الاثنين مالك إسنين تأسوم كذا وحيابي كجوابي وحاكم ذها ذاك يوم ولدت فيه مالك سوى مالك ليد لي سيكاستبها هاتو مدى المسلمين تا يدو ادلة سي اصول كالا كان بقى هذا يسي وحيجي دا يستين سند والببشان وكالا انا اجتماع قيمة بدن ديغان يدو مر والبنا ارنتاس حر اي هابين بايوتا غيهين وحا وحبا كجرين وحا داتك وحما قراتدا دون اي انا يمدى اسلام كامران هوابيان أي هر إيه هبين لتاقينيهين وإليهين معالين كليا محان نبيك اللوو إني صلى الله وسلم عليه وعن لأن هاي بين بي شيئيان معالين كليا نبيك عليه الصلاة والسلام موين إن هر إيه هبين بوحانو تاقين هاي وإن أنت حبيبك عليه الصلاة والسلام أن أحبابي في الله حفلة دان فرفرانا إنا إنه وقت يكفى إذا سنة إنه waxaan doonayaa inaan ku soo dhaweeyo makrofoonka si aayadaha quraanka uu noogu aqriyo muallim saeed buudi muallim saeed soo dhawo wa barakallahu fiik أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا
ولا تضع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا صدق الله العظيم. ما شاء الله معلمك الله بركيه عرب كيسنا بري يبوك با الله كده وربدن كيسنا عذابك الله كإلاليو آمين يسقو كلنا الله نوبديو ان هذا نوح عندنا يا إن المكروفن كوسو دوي يسي حفلة دو نوقف فرو شيخنا شيخ عبد الرحمن ميرا جمعالي شيخ سودو أديقو مهاتسن الحمد لله الذي أنار الكون ببعثة سيد المرسلين ورسوله المرتقى وأشهد الله إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه السلام عليكم يا سيدي يا رسول الله اللهم صل وسلم نشهد أنك بلغت رسالة وأدى الأمانة ونصحت الأمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية المنتقل في القرار الكريمة والجباه وعلى آله وأصحابه ومن والاه أما بعد أحبابي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام سيدة أوناشا يا ولالك يا شيخ عبد السلام وحانو هل كان اسكوغن نميد انان موجينو فرحضا ايا جعيلك ان اقبنو نبيغ النبي محمد صلى الله عليه وسلم نرشد النبيغن صلى الله عليه وسلم وادون كوردن اوردن شيوهي محايا لي إلهي وحو أدونك أسوى صاري النبي أيضو جهلي كرن قضي أمدو أي إسباب إسو حرام إيسان جرين وح أمدك حرام إذا ما إدهي كأذكت أي عون إسو أي إلهي النبي أسوى صاري صلى الله عليه وسلم إن شاء الله تعالى وحنا بالله بندو أنا مواضيع وأوين أو أي نوع هذا ليان علوم هذا نذو أدنى لك جه قبتر دانو وحنا ربع مركك وبعدين أم هذا عليه حضورك إياد هل كا أمدك سوا حاضرتي وأوكم وقنا يا شوق يا هلوق أي أقبى النبي قدي صلى الله عليه وسلم وحن أمة علينا يا نمان أنت هلك إسكوتيمي أو ميلدر يا ميلدو بإسكوتيمي
وحن آد يا آد وقف راح صرنا هاي حفلة دان أو أه مدي سدح يا طبنات أو سجمع الله وقبته وقيق أمريكا حفلة داس أو مرنا لقدي قه ماشاء الله يرادة ميا بوليس مرنا لقدي قه أوهايو كولومبوس رنتي آد يا آد بيت صارا أقطع أقطع هاي أمضى مسلم كامل الله مال أي جو كتبة خاصة أمضى كو هذا شافك الصومالية أنك وهدانا هيدتك غربها جوجا وحي نوتا هاي رنتي علامة حسوس الأه أو حسوس نقول ريبيسة أو مروا البابا دتك إنك هذا حفلة دان أن جوجين إسلام كأم الصوماليات أي فير صدان أي دقيستان أو سيدا هلك أنك وعن أفردنا أي أولا الصعدان ميل الله ميلي جوجان به حفلت دلبات ايضادك الصومالية كبحسن اي ديغان مدى قويني ومدى لقد ديغان بقالد النيروبي وحي ارنتاسي تصالة اتهاي سنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم اني سنتمن اي نوش هاي اي دليل اتهاي الهي وعليه ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب وحان أمها علينا يا سي خاصة أشرافته وأهل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل رمزي يا علامة دين إسلامك وحان أهل أكتهين أشرافته مركا لبهضو نباتة تماذي أماري شدة تماذو أيها نودو أيها إلهي النوبرية مركا أمدو إسخلافتنا أيها داتك هشيسية مركا وحال لبحينا ينا أيها كدهيقا مركا الدين لشيقا ينا أيها نهور مرينا الدكار با وحا دعي نين شريفة أورير حضر موضع أيها الصومالي ييمي مقال اللي رياضة شلالاقسي بكسوه دقي waxa soo dhaweeyay niman jamaaca oo halka degana oo ahlo dariiqa dalka marka waxa ka dhacay abaar nimba marka dadku kala hawl badan ay wuxuu yiri war ninka shariifka aan ka ducaysano oo aan xujeyno yiri rag buu soo kaxay soo shariifka u yimid waxa uu shariifow waxaan u maleeyay bur inaad shariif dhalada ahayn يا أعطاي نرس كصور دقي شريف كوان نحي مركا دقوه تاقي تقول كذا ويري مركا سورة ها ومحاجر ويري وحو يري مدر لآن بان حيسا أشراف ترون تاين وحي إلهي كبري سواها شاب ويري وحو يري إن لم ينزل مدر في هذا الوقت ما أنا بأولاد النبي ويري saadan hadaan roob iman awlaadi nabi muhammad ba maayay gurigayba ninka qisada ii sheegay 86 sano jiray aniga wuxuu ugu yiri saacadiiba biyo raqadeen buur roob illa aan mar kale ku siganay inaan dhiraado roobku ilaahay naga joojiyo inaan dhiraado roobka sida daraadeed qabuulkooda iyo allabarigooda ayaan ku joognaa marka runta la yiraahdo hadda waxa la yiraahdaa warankaaga marna waa lagu xabkaysta marna waa lagu xaragooda maradi ilaahay ayaga noo reebay marka mar walbaba waxa weeye waa ka faa'iideysanayna marba dhinac noo daran baa la aadeyna ilaahay subhanahu wa ta'ala ha noo badiyo ha noo ilaaliyo awlaada nabi muhammad oo nala joogta iyo kuwa maqan intaba waxaan hadana kala u maad celinaya dadka soo safaray oo culimada ah oo caalimiinta ah oo noogu yimid in ay diinta islaamka noo sheegaan annagoo waliba guryaha nagii joogna waxaan leenahay ilaahay haydan xifdiyo adinka iyo awlaadiina iyo naftiinaba waxaan kaloo u mahad celinayaa gabdhaha
oo runtii dowr adag ugu jira diinta islaamka noolaynteeda shicaarka nabiga noolayntiisa oo aad arkaysa inay naga mukul badan yihiin haddaan rag nahay taasna macneedu ay tahay inay xubiga nabiga naga badsanayaan waxaan leenahay ayagana ilaahay guryihiinna iyo awlaaddiinna iyo naftiinnaba ha dhowro qof walba adinka idinka midiina muraadka uu leeyahay allaha siiyo waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka xafladda quruxda badan yacni abaabulay oo marti geliyey oo xoog iyo maal iyo naf aan ka reeban u soo jeeday habeenno badan u galay shirar badan u qoonteeyey maamul badan si aanu isugu nimaado halkan oo aan nabiga naga ugu xusno sallallahu calayhi wasallam waxaan u mahad celinayaa dadka khaadimiinta ah oo sida khaaska ah howlaha u haya oo mar walba shaqaynaya oo na dul taagan waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta halkaa ka soo qayb gashay oo nebi maxamed jacaylkiisu keenay ayaan u mahad celinayaa waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto maadaama ay isukana keentay nebi maxamed jacaylkiisii xafladda fureheeda iyo dhammaadkeeduna uu noqonayo nebiga jacaylkiisa ayaan rabaa inaan laba kelima ka idhaahdo horta nebiga naga sallallahu calayhi wasallam jacaylka la jeclaado waa baabka ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa laga galo nacaybka la necbaadaana waa cadaabta ilaahay baabka laga galo nebiga naga sallallahu calayhi wasallam ilaahay wuxuu yidhi wamaa yandiqu cani lhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa naftiisa iyo hawadiisa nebigu kama hadlo sallallahu calayhi wasallam wuxuu ka hadlaa waxyi loo waxyoonaya keli a nebigu wuxuu leeyahay laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin qof adinka idinka midih ilaahay ma rumayn intaan ka ahaaduu yidhi anugu miduu ka jacayl badan yahay waalidkii dhalay iyo awlaaddii asagu uu dhalay iyo dadka oo dhan ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره إلهي وحلي يا هدي أيهين aabbayaashiinna iyo caruurtiinna iyo ikhwaankiinna iyo xaasaskiinna iyo qaraabadiinna iyo xoolaha aad kasbateen ood shaqaysateen iyo ganacsiga aad baa loo jecel yahay aad ka baqaysaan sicir jabkiisa iyo guryaha dheerdheer oo degan tihiin ood ku nooshihiin oo aad iyagana jeceshihiin kuwa ilaahay iyo rasuulkiisa aad ka jeclaateen haddii ay tahay fatarabasu buri ilahay subxaanahu wa tacaala sugaa la yidhi ilaahay waa u goodiyey dadkaas sugaa la yidhi ciqaabta iyo cadaabta ilaahay oo idiin timaada suga in la qabsan doono magaalada aad joogtaan ee makood nebi maxamed ka saarteen sallallahu calayhi wasallam ilaahay amarkiisu intuu ka yimaado oo qalabada laydinka yeesho sugaa ilaahay yidhi markii ilaahay soo dejinayay aayadda kariimada ah sidaa daraaddeed xadiid uu imaamu axmed uu warinayo
ayaa wuxuu ahaa alaa laa iimaana liman laa maxabata leh, iimaanba ma leh qof aan maxabo lahayn, oon maxabatu xabiibba qalbigiisa ku jirin wax iimaana ma lahu yiri nebigu sallallahu calayhi wasallam. Sidiisaba nebiga raadi noqoshadiisu waa raadi noqoshada Ilaahay, xubbigiisuna waa xubbiga Ilaahay, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur-aankiisa ku leeyahay allahu wa rasuuluhu axaqu an yurduuh, Ilaahay iyo rasuulkiisa ku xaq leh an yurduuhu inay raadi geliyeen. U fiirso aayadda, aayadda qur-aanka marka la yidhaah xagga luqa carabiya qur-aanka kayrkiis oo aysan qur-aanka ahayn allahu wa rasuuluhu markii laysku soo cadfay axaqu an yurduuhuma, sidaasi ahaan lahayd haddii loo fiiriyo luqada, ilaahay damiirka isaga isu celiyay keligiis axaqu an yurduuh, macnaheeda maxay tahay? Wixii ilaahay raaldi geliya ayaa nebiga raaldi geliya, wixii nebiga raaldi geliya ilaahay bay raaldi geliya, wixii nebiga caro geliya ilaahay bay caro geliyaan, wixii ilaahay caro geliya nebiga caro geliyaan. Saasaa loogu celiyay damiirkan mufradka oo qaaibkan loogu celiyay noqdo. Anagu haddaan reer Columbus aan nahay, xafladda iftitaaxeeda umbaan lahayn, laakiin mawaadicda waxaan ku furfuranaynaa shariifkeenna Shariif Maxamuud, Shariif Cali. Shariif, adigoo mahadsan, noo soo dhowow. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wasalaamu ala rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam. Awalan waan salaam hayaa culimada sharafta leh, muxuu ahaa reer Ohio, muslimiinta Mareykanka tacaladiisa ka yimideen salaam qaali, oo salaamta islaamka ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha allahu tacaala, salaam kadib kolay culimadii baa hadleen, wayna inoo joogaan insha allah. Waxaan rabay wax yar inaan idinkala qayb qaato, wax kamida wax la koobi kara maaha. Haddii bilaa laga hadlo iyo haddii sanada laga hadlo iyo haddii maalmo laga hadlo toona mucjizaadka rasuulkeena salawaatullaahi calayhi wasalaam. Mucjizaadka rasuulkeena waxaa ugu waaweynaa qur-aanka kariimka ee ilaahay ku soo dejiyey rasuulkeena Muxamed salawaatullaahi calayhi wasalaam. Jinni iyo insi aynan awoodin hal kelimo kamid hadda isu tagaan inay keenaan, asagoo nimanka carabtii luqooyinka adduunka luqada ugu fasaxa badan luqatul carab ay tahay, haddana nimankii quraysh la odhan jiray carabta inteeda kale ugu fasaxa badnaayeen, ayaa waxaa jiri jiray lajnooyin ay xilligii qur-aanku soo degay rasuulkeena ilaahay soo diray sallallahu calayhi wasalam, lajnooyin kala saara ku takhasusay muxuu ahaa balaaqadii afdheerarka, oo markay laba qof isku qabato balaaqada anaa ka aftoosan anaa ka aftoosan kala saari jireen, nin walba khudbu qorhaya. Marka khudbada uu qoraa khudbadiisu akrinhayaa, hebel adigu waxaa la leeyahay waxba meesha kuma haysid, labiyo eber baa la dirahaya, waxaa la iska tago. Qur-aankii marka ilaahay rasuulkeena ku soo dejiyey mucjiska ahaa, ayay nimanka nooca waxay awoodi waayeen hal eray oo kamid inay isu keenaan hal eray. Mucjizaadka rasuulkeena la siiyey waxa weyn qur-aanka kariimka ah, waa mucjiza mustamira ah oo maalintii rasuulkeena lagu soo dejiyey ilaama uu buunka laga yeeriyo muxuu ahaa taagnaanaysa. Waa diinta aan diin kale ilaahay aqbalayni subxaana wa tacaala, oo markii rasuulkeena ilaahay soo dayay cid kaloo diin uu ka aqbalay ayna jirin. Qur-aanka dee waxaa laga yaabaa inaan anagu hadda aan u haysano, culimadu u haystaan tafsiirkiisa inay fahmeen, laakiin waxaa la hubaa weli sulus tafsiirka qur-aanka mid weli lama gaadho. Anaga Soomaaliya markaan joognay, yuuliju leyla fi nahaari wayuuliju nahaara fi leyl baan haysan, maxaad ka tiqiinay? Waxaan maadan ka aqoon Soomaaliya geeska gees rubuc saac muxuu ahaa unbu dhanaa waxay qoraxdu ay dib isu dhigi jirtay. Marka North American ayda tafsiirkaan Soomaanaan helin, qur-aanku wuxuu sheegahayaa buuro inay ka soo degahayaan samada,
oo barafa maanaysanay markan halkan ay Soomaaynaan arag yaani maalin kasta iyo lahad kasta quraanka tafsiirkiisa qayb hore la gaara hatta tiknoolajiyadani qayb kasto kamida oo la keenayo quraanka asal u noqonaysa waxa kamida mucjisadka rasuulkeena waa weynaa isrihi iyo mucraajki oo mucjisadka samaawigaana aha ardaawigaana aha aradana ka dhacay oo garanaysan rasuulkeena sallallahu alayhi wa sallam ilaahay intuu maka ka soo qaaday oo jibriil iyo malaa'ikta kale la socotay ama jibriil iyo buraaq loo soo diray ee uu yimid baytul maqdis anbiyaadi ilaahay kii u horeeyay aadam haye kii u dambeeyay nabii ciise ha loo keenay loo jamciyay nabii ciise la kor yeelay iyo kuwii muha waafadeeyba halka uu ku tukiyay malaa'ikta ku tukiyay ee haddana lahda tuucayn oo samaawaadka nabaa samaa nabii ku sii maray ee uu tagay meel aan wax horti tagay ayna jirin ee hatta jibriil oo saaxiibkii ahaa oo gadaal uga istaagay meesha rasuulkeena uu tagay calayhi salaatu wasalaam ee ala qowl oo sida ay saxaabada uu muuntu khilaafeen aragtida ilaahay marka la yiraahdo subhana wa ta'ala oo arkay ilaahay subhana wa ta'ala oo bicaynay raasi adduunka ku saaray maxaa ilaahay subhana wa ta'ala wajiga kariimka waxa kamid aha in shaqaaqul qamarkii waa kamid aha laakin hadda waxa soo dhan kama hadayna waa intaas mucjisa quraanka kaliye baa u baahan muhaadaraad badan u baahan isriya mucraaj baa taqaanaan muhaadaraad kale badan kaliyood u baahan in shaqaaqul qaran baa qamar baa sidoo kale ah laakin waxaan rabay hadaan ka gaarno afar nuqdo oo yaryar oo kale ma yara laakin wixii aan ka gaarno oo mucjisaadka rasuulka kamid sallallahu alayhi wa sallam inaan bal aan muxuu aha aan hortiina aan ka aqriyo insha Allah ta'ala waxa kamid ah mucjisaadka afarta qaybood aan rabo wax yar inaan ka hadlo rasuulkeena alayhi salaatu wa salaam geedihi ama jamaadaadki la hadlay rasuulka sallallahu alayhi wa sallam waxa kamid ah nabcul maa bayna asabi'i shariif rasuulka fariisi sharafta lahabihi ka burqan jiray markii saxaabada ay u baahdaan waxa kamid ah dacaamkii ziyada hayay oo laga yaabo muxuu aha inuu deeqo kun iyo dhowr boqol biyo deeqaya ama muxuu intii loo baahdo kun iyo dhowr boqol dacaam deeqaya wax yar oo naf lahayn oo hal qof aan wax u tarayn oo kun iyo dhowr boqol qof deeqay iyo jamaadaadkii muxuu xayawaanaadkii kale sida rasuulka ay u adeeci jireen bal afarta nuqdo hadii aan gaarno insha Allah ta'ala waxaan ka gaarnayaa isku baraarujinayna waxaa jiray akhwani xadiis uu warinayo imaam ahmad ibn hanbal iyo al-bukhari taariikhul kabiirkiisa ku warinayay imaam daarim oo saxiixa ya abdullah ibn abbas baa wuxuu leeyahay radiyallahu ta'ala anhu wa an abi wuxuu leeyahay rasuulkeena ayaa waxa uu yimid nin carabi oo qolo reeban saacsaca la oran jiray ayuu u yimid rasuulka markaasuu wuxuu rasuulku ku yiri warnayahow maadi rumaysi rasuul ilaahay soo diray baan hay markaasuu wuxuu yiri maxaan kugu rumayn hayaa oo xujo oo mucjisood haysa markaasuu yiri hadii geedkan timirta laantan timirta ay rumayso amarkayga qaadato ma rumaynaysa haa buu yiri rasuulka ayaa wuxuu u yeeray laan timira oo mirti muxuu ahaa ka buuxdo ayuu u yeeray laan yahay kaalay buu yiri laantii waa soo go'day waa soo socotay waa soo gurguuratay rasuulka hortiisa soo istaagtay markaasuu rasuulku sida riwaayinka qaar warin hayaan saddex jeer wuxuu ku yiri laan yahay ma rumaysan tahay in aan ahay rasuulka ilaahay kolkaasay tidhi haa yaa rasuulallah waan rumaysnaa inaad rasuulka ilaahay tahay waa xadiis saxiixa sidoo kale abdullah ibn umar حديث اسونا صحيح هو اصحاب سننك يا امام المحمود بن حبان يا غير اي ورين هيان ايا و هو له عبد الله بن عمر رسول كان مالين لا جوغني صلوات الله عليه وسلم نين عرابي و ريباديا ايا سو قابلي مركو كو سو دواداي ايو و هو ورني و خاغا سوتا كلكاسو يري ريركاي بان سوداي يا خاسكاي يا محمود يا حافديد مركاسو يري ما الله روميسي سبحانه وتعالى انا رسولك الهينا هي روميسي كلكاسو يري واخ مرخاتا ما هيستا هاوان هيا بو يري
جد بود وادي دنعي كويلي كوارن جد كان هادو إرومي يا مرومي نسا عدقونا هاوان كورانين بودي جد كيف الله هذي جد كوسور غاجي سالك أنت كوسور هدا سو غوستي يوسور غاجي أسرق أسوان هيا أيوه يا رسول الله عليه الصلاة والسلام جاءت كبا هلك مو رسول الله هرتيسا كقري إنه رسول الله صادر وياي ومجاد رسول الله يا كم تعب وجمادات كي جاده هي باقر هيا رسالة رسول الله وصوك هيا وحيد كذا صار بسنا هيا عمر كده ما عمر كلو مو لقو بحيانا هلك هذا كل أمان هيا أو مو بس كذا كل أمان هيا وحكم هذا مجاد كرسول الله صلى الله عليه وسلم جابر بن عبد الله بن وحوله حجة الوداع حجة الأورنج رسولك أحكام تبضن هي تشريع تبضن وجدي أيا وحوله رسولك أيا نلسع عني وحن صامر نيبوري رول صحراء وما جذا لهين دابي رسولك أنا وحكم هذا صلى الله عليه وسلم مركو قضاء الحاجة هذا يعني وفوجان جري مال عين ضدك أرق بتجري رسولك واتي بوري جابر نوار رعين تو ويسد وقاضي أيو الرعي وحان نمد بوري مال وادئة أولا ما قيد مسكو طال حجر بوري جابرو كأولا ما قيدو طغو وحاد كتر هذا السوء مادة سوء رسولك قضاء حجيزي ما قداشين وقوت لما دي قيد بانو تقول قيد يوحاني رسولك إله باكو يرهي قيد يوحان رسولك إله باكو يرهي لما دي قيد وصادق عجيان مال الله نحا أي سوي مدين؟ يدي ماذا حس كشدهن؟ رسول كوا علي قضاء الحجيز وقوتي هذا نوحوكي لأرض أوتو كل عبتنا حبوسكين. لما دي جاد بوجي من لما دي جاد رسول كحيد يركع على تجا. جاد ولا بوس كسب كل عبت. ومزاد كرسول كذا كم تاي؟ أنا ما شاء معاه كعد. وها كعد سيد وإناسا صعطة. نن أنصاريا قلت هن أنصاريا حوله جابر وسقون ومان تل سعودي. قلت هن أنصاريا ayaa nu galay beer ay leeyeen beerta awr dad cunaa ayaa jooga cidi halka gasho madxu jabin haya markaas la yiri rasuulay galina meeshan awr dad cunaa ku jiree rasuulku u tagay warkaali buu awrku soo socday wa soo socday rasuulku hordii sujil muxuu fariisoo oo muxuu luqada dhulka dhay luqada oo muxuu dhulka saar markaas uu yaraa ninkii lahaa hoggaan loo yeero wala hoggaankiiba la galiyay wala kaxay rasuulku muxuu yiri salaatullaahi alayhi wa salaam jinni iyo insiga caasigooda mooyin makhluuq ilaahay ina rasuulka ilaahay ayaan ahay way madoogina wada qisan yihiin buur marka geeduhu jinni iyo insiga baa la karilaa yahay xayawaanaadka iyo jamaadaadka iyo geedihi iyo xataa dadka badan haya amarka rasuulku qaadan haya salaatullaahi alayhi wa salaam wuxuu jaabir bin abdullah ilaahay riwaaya kale maalinta ayada oo rasuulku alayhi salaatu wa salaam intaan soo maray meesha saxaaraha uu yiri war jaabir oo labada geedo yeero isii imaada dhay ayaa waxaan soo marnay buu yiri gabar wadada taagan markaas ay tidhi ya rasuulullah wiilkayga aan uu suuxa aan yiri wadatay ii ducay ilaahay suuxinta iga qaado rasuulku intuu u yeeray wiilka kan yiri ya faraskii uu fuushana halkan maxaa hortiisa rasuulka hortiisa ayuu intuu soo fursi aan igu buuxay xaq ya adu wallah adu ilaahay ka bax meesha ana rasuulullah inta basuul quraan moon ku aqrinin wax kale moon ku tufin amar basuusiye wuxuu ku yiri adagu ilaahayow ka bax meesha buu dhacay ka bax anu rasuulka ilaahay baanahay taas waxay ka mid tahay adiga xiriirkaad ilaahay la leedahay bay ku xiran tahay horta soo ma ogina ma aaminsanin inay biyadillaahi ma kullu shay ku sugan yahay qofku markuu ilaahay u deeco shay kastaana way hoggaansamayaan waayo waxay ku xiran tahay hadan hada oo jecelay kulligeen rag iyo dumar nin walba inuu noqdo balaay waxa ka dhacday oo wali ilaahay oo buubahay oo saaxiibul khadwa ah halka inuu ka boobo afrika hadda ka soo waran Soomaa ilaahay waxa uu ku maayo ogow subhanahu wa ta'ala laakiin waxay ku xiran tahay calaaqada adiga ilaahay idin dhaxaysa sidaad ilaahay waad dhacday ku xiran tahay waxaan rabnaa marka inaan awliya noqono bal ka dhacday laakiin dhanka kale aan si jeedna hadan ismakeena isma marka wuxuu leeyahay jaabir bin abdullah safarka markaan xajjatul wadaa ku soconay iyo qadiyadaas dhacday markii aan soo laabanay gabadhii wadadii taagantahay
laba neef oo aari ah oo ay olowanay meesha ku haysa. Kolkaasay tidhi, yaa rasuulallah, gabadhii saasayd baan ahay, wiilkiina mar dambe kuma arag, xanuunkii labadan wan halayga qaado qurbaanka. Jirada dibadadood meesha mogtay xadiidkii faatixada asxaabti duuli jirteen waad garanaysaan soo maa. Rasuulku muuna diina waa xeeraan muuna orayna wuxuu yidhi, midna ha loo celiyo, midna ha laga qaado, mid saxaabadii waa qurbaansatay, midna waa loo celiyo gabadha isagoo loogu tiraya, laakiin maxaa meesha ka cad labada xataa in laga qaado way bannaan tahay. Sidoo kale yaala bin umar nin la odhan jiray sida imaam abdul xambal iyo xaakim iyo gayr ay wariyeen xadiis saxiix ay warinayaan ayaa wuxuu leeyahay rasuulka ayaan la safray sallallahu calayhi wasalam, waxaan arkay wiil arrin aan la yaabay, meel ayaanu degnay, yani waa waaqica kale iyaduna dhacday. Meeshii markaan degnay meeshu geedo male, laba geed basa ka muuqanaysa. Rasuul rasuulku wuxuu yidhi, buu yidhi, waxaad ku tidhaa yaala bin umar oo ka geedaha u tago, waxaad tidhaa labada geed soo imaada. Waan u tagay buri geedihii, waxaan idhi laba yahu geed rasuulka ilaahay baa idin yeedhaya, wuxuu idinka dalbahayaa inaad soo timaadaan. Wuxuu yidhi, waan tagay geedihii baan arrinta u sheegay, waa soo kaceen labadii geed, waa soo ruqeen iyagoo xididadoodii wata, meel bay isu yideen, geedihii madaxa isgashadeen, rasuulku gadaashoodu tagay, qadowl xaajiisi buu gutay. Markii uu ka dhammaystayna wuu dira, wuxuu yidhi, karataga ku dhah geedihi, geed wale meeshiisi buu ku laabtay, geed waliba meeshiisi buu ku laabtay. Markaas waxa uu leeyahay, waxaa noo timid islaan, waxay tidhi, yaa rasuulallah, wiil waxaan aan leeyahay yaro xogaa waalan oo waali ay ku dhacday, waxay tidhi maalintii laba jeer oo kale ayaa la qabtaa oo muxuuha uu suuxaa, ee ilaahay ii bari. Rasuulku wuxuu ku yidhi, qurjiya caduwallah, intaa basi ku yidhi waa ka baxay. Hadda maxaa rasuulka laga sheegay? Waa garanayna qadadii imaamna Malik raximahullah waqtigiisa waxaa la odhan jiray, gabar baa waalatay reer laho muxuuha umul ah ayuu jin ku dhacay. Markaas loo sheegay imaam Maalig, waxaa lagu yidhi gabar saasaa waalatay, nin xerti ka mid aha imaam Maalig, qisas waxay sheegtaa, ayuu imaam Maalig labadiisi kabadu dhigo, wuxuu yidhi, kabahan sii qaado, gabadha waalan waxaad ku jiraa jinka ku jira, haddaad ka bixi weyday Maalig, wuxuu ku yidhi kabahan madax kaala dhacaya. Waa u tagay, wuxuu ku yidhi wari ajin ho dhagayso, imaam Maalig baa isoo diray kabahana kabihiisii weeye, wuxuu imaamku ku yidhi kabahaasan madax kaala dhacaya, haddaad gabadh ka bixi weyday. Maalig baa ku soo diray, haa, waa yuu yidhi waa iska dhaqaaji, gabadhii waa bogsatay. Wadaadkii xero uga kabihii buu jaabka iska gashaday, guriga dhigtay. Gabadhii bogsatay imaam Maalig dhimay, jinkii gabadhii ku soo noqday mar kale. Wadaadku wuxuu yidhi, jaaniskaaga maanta weeye, waa soo orday alaalaha maanta aad ka faa'iidaysatay. Or wuxuu yidhi, yow jin yow dhagayso, kabahani waa kabihii imaam Maalig, haddaad gabadha ka bixi weyday madaxaan kabaha kaala dhici buu qosol buu wala dhacay. Or wuxuu yidhi, yow dhagayso, imaam Maalig ilaahay baa adeecay buu, ilaahay cidi adeecdana cid kasaa adeecda, war nabadana waxba iskuma daanu, wallaahina ka baxaynin buu weligaa kabaad sheegaya budhna ila dhaca bartaa ma dhaaf. Hadda rasuulka isaga iskama dhaaf, waa khayru khalqillaah, laakiin adiga naftaadu haddaad ilaahay adeecdo sida imaam Maalig ay karaamadu uga daahirtay, ma kala daahiri adiga noogow. Laakiin mushkiladan haystaan waxay tahay, karaamadiina waan rabnaa, asbaabtii iyo istiqaamadii wadadii karaamadan ma ogolin, wayna dhibaysaa, wala waa nafta, waxa karaamada lagu gaara waa istiqaama, istiqaamadu naftay dhibaysaa, aad bay u dhibaadan tahay. Jaabir bin Cabdillaahi sidoo kale wuxuu leeyahay, rasuulka ilaahay calayhi salaatu wasalaam ayaa aan arkay buu maalin maalmaha ka mid ah, isaga oo salaadii casr ay gashay, salaadii casr markay gashay ayuu rasuulku yidhi, biyo weysaan u baahnay, weysaa la waayo, warbal biyaha la raadiyo. Waa la isku noqday, waxaa la soo helay wax yar oo naf lahayn, oo fadladu waxa weeye wax laga yaabo ruuxa inay gacmihii wajigunu dhaqdo oo kale, oo naf lahayn baa la soo helay. Xadiidka waxaa warinaya imaam al-Bukhari iyo muxuu ahaa qayb buu warinaya, waa xadiis saxiix ah. Rasuulkii baa loo keenay biyihii yaraa intaa la eka, kolkaasuu yidhi ha lagu shubo weel, faruhu dhexgeli, gacmuhu dhexgeli. Jaabir bin Cabdillaahi wuxuu leeyahay, waxaan u jeeday faraha dhexdooda iyo faraha naftooda biyihiiod ila moodid xoog badan oo ka burqanaya rasuulka gacmihiisa salawaatullaahi calayhi wasalaam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala
مركز واحد ربنا يبود قياس كون يأفر بقول قف كون يأفر تي بقول قف كويسيتي قاربا كويسيتي قاربا عب هيا قاربا كو قبيسين هيا نين يا وادي نين يوم ما تورتي بيير أو أن وجه روحه دقين أو كون يأفر بقول قف كويسيتي نسي كبل دابر مركز الفيديو اللي انت لا اكيد انه حولي حوالي وحانه هين كل يغفر بقولي ولي واحد كسر الرئيس ايها النوحي انس بن مالك سيد وكاله اساقنا بحوله حديث اساقنا صحيحة واساقنا بخاري غير ورنه يا محولي رسولك ايا عليه الصلاة والسلام عصر قشي مركزه بيه هذه بيه ويساها اللي كانوا يلوالا ويبيه waxa loo keenay wax yar oo aan badnayn ayaa la helay oo rasuulka xataa kaliya weeseenin markaas uu rasuulku wuxuu amray inta gacanta dhax galiyay in lagu weeseesto waxaan u jeeday buuri asaga oo rasuulka ay fariisada dhaxdooda ay ilmo ka burqan yihiin biyo ka burqan hayaan anas wuxuu sheegay riwaaya kale oo uu leeyahay waxaan fiiriyay rasuulka asaga qadiyadan warinay anas biyaha asaga dadka ka weeseystay inta u dhaxaysa 70 ilaa 80 bay dhanaay la waaqacay ku kala duwanaay waaqacada kun iyo dhowrko boqol ahayd way wada gaaran dadku ka soo hareen biyihii waaqacada 70 iyo 80 kan inta ahaayeen ayagoon sidoo kale wuxuu leeyahay anas rooyinka qaarkood waxaa loo keenay weel yar oo galaas af yar oo salka iyo qayb damana weyn biyo yar ku jira gacantii ba gal weeyay markaasii warbal weelka la keenay waa lagu shubay intii yareeda ku soo hadhay fadlaadahayd ay ku jirtay weelka markaasii gacanta dhax galay rasuulka sallallahu alayhi wa sallam anas ibn malik wuxuu leeyahay sidoo kale asaguna hadith asaguna ay ashaabu sunnah ay qeyri warin hayaan rasuulka ayaa waxa loo keenay meel madiina ku taala agteeda zawra la yiraahdo joogna ayaa loo keenay biya yar oo yaani aan hal qof weesay karin ama haduu caba aan deeqi karin kaafi karin markaas uu rasuulku gacanta dhax galiyay waxaan u jeeday buu rasuulka alayhi salaatu wasalaam farahiisa iyo faraha dhaxdood iyo faraha naftooda biyo ka burqan haya waxa la weeyay li yiri imsa ahaydeen oo ku qiyaasi kartaa dadka asaga wuxuu yiri 300 iyo wali wax ka ziyada ayuu aha as-salatu ala al-mustafa wa salaam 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 wa salaam as-salatu ala مصطفى والسلام الصلاة على المصطفى والسلام ناس صلوا على أحمد بالغرام وامدحوا نصر بالمجتبى والنظام اذكروا ربكم قاعدا والقيام الصلاة على مصطفى والسلام والسلام الصلاة على المصطفى والسلام الصلاة على المصطفى والسلام لا حياة سوى ذكر محي العظام محي العظام تطمئن القلوب بذكر السلام بذكر السلام اسمعوا بعد الذام ملح خير لنا الصلاة على مصطفى والسلام والسلام الصلاة على المصطفى والسلام مرحبا الصلاة على المصطفى والسلام لا حياة سوى ذكر محي العظام محي العظام تطمئن القلوب بذكر السلام بذكر اسمعوا بعد الذام ملح خير لنا الصلاة على المصطفى والسلام والسلام الصلاة على مصطفى والسلام مرحبا الصلاة على مصطفى والسلام مجمع الفخر قول وثنى والفخام موسم العرفات وعيد المقام وعيد أسوة للهدى أصل سام وحام الصلاة على المصطفى والسلام والسلام الصلاة على المصطفى والسلام الحبة الصلاة على المصطفى والسلام منبر إلى الله منبر للسلام
من له مولد دار من بطاح الحرام من رقى حضرة غيره لن يرى الصلاة على المصطفى والسلام مرحبا ما شاء الله برنامج كيني بان سي وضانينا سان هريوش يغيب وحنوجو علماء بضانو أجلاء سان هريوش يغيب روه وين بان نوجو توفر بضان حال ميد وكميد وان وفلين يهي لكن كلمات كودان بركيسانينا حدا هدو إلى هاي إدمو وحن مكروفن كوسو دوين دونا شيخ كاميدا علماء إسلام كا دالكان أمريكا خاصة قبل كان أوهايو شيخ عاصو كهل دونا وحل إيرا هدو developing our American Islamic identity insha Allah luqada ingiriiska in ahaan doonta waxaan dadka ka codsanayna marka inay aamusan oo aysan hadlin inta sheekhu hadalku wado maxay yeelay bulshada bar kamida sida af Soomaaliga ay si fiican ugu fahmaysay waxay u fahmaysaa barka kale tan luqada ingiriiska khaasatan da'yarta waana dadka aan rabna inaan uga faa'iideyno xafladaha noocaan oo kala ah lana rabo in la baro waxa diinka islaamku yahay iyo waxa danta u ah luqadi ay yaqaaneen loogu sheegayo waxaan marka codsanayna إلا آموسو سفي عن لود جيستو لا احترامو شيخنا له الله يو لا احترامو دايرتا كفاية سنيسو and now we wanted to welcome our brother Sheikh Jeremy and he will talk about the developing our American Islamic identity so we have to pay attention and take advantage of his speech brother Sheikh Jeremy welcome الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وخاتم لما سبق ناس الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم اللهم لما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما تعلمنا وزدنا من فلك علما وتعاليما إنك على كل شيء قدير الحمد لله وشكر لله لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين الرؤوف الرحيم الحمد لله الله سبحانه وتعالى He's gathered us all together here under the banner of love. The basis of this gathering here today of this majlis is muhabba, is love. And what a time to have a gathering based on love. You know, it just seems there's so much hate right now in the world. Everything is hate and vicious. And subhanAllah, Allah has brought all these people together based on love, the love of Allah's beloved, right? Of Habibullah, Muhammad al-Mustafa, sallallahu alayhi wa sallam. And you know, I was driving over here. I live right next to the horseshoe where the Buckeyes play football. And so when I went to head over, the game was just ending, so the traffic was piling up. And I left my house, and I said it's going to take a good
50 minutes to an hour to come over here because the traffic just stops by my house. And I was thinking about that. People gather, large groups gather with real fervor, real enthusiasm to get together in these large gatherings for all kinds of things, whether it be for football games, for concerts, for, you know, all these things are by my house and I have to kind of drive through them every time I go to the masjid. You know, and you see these huge gatherings and all the trouble people go to park and sit in the traffic just to take part in whatever they're going to, the concert, the game, the what have you. So subhanAllah, all these gatherings are taking place for all these different reasons, but yet Allah subhanahu wa ta'ala has made this gathering about loving what He loves, about loving the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. So of all the things to gather together for and to make the effort to come out and come, you know, travel, people that came from outside of Columbus, came from out of town, to come together for this purpose is a tremendous, tremendous tawfiq. Of all the things we could gather for, what better thing to celebrate than to celebrate Allah's beloved and show our love for Allah's beloved? Because on the arsh of Allah subhanahu wa ta'ala, on the throne, it is inscribed Muhammad, right? It is written on the throne, on the arsh, Muhammad. So we want that to be written on our hearts, right? On the qulub al-mu'mineen, want it to be written, inscribed, Muhammad. Because then our heart will be connected with Allah subhanahu wa ta'ala, because we'll be loving what Allah loves, right? So let it be written on our hearts so that we achieve nearness to Allah subhanahu wa ta'ala. So that at the time of death even we'll be overjoyed, right? Like our Sayyidina Bilal radiallahu anhu, at the time of death, and his wife said, "Oh no, what a calamity." And he, you know, said to the contrary. He said, "Oh, what a delight at the time of his death." He said, "Tomorrow I will meet my loved ones, Muhammad and his companions." So while some people are thinking of death and they're dying as this terrible end, the people with their hearts that are attached to the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, like Bilal, and saying, "Tomorrow I will meet Muhammad, I will meet the Ashab of Muhammad." And so it'll be a delight for the people whose hearts are attached to our Prophet, and thus to Allah subhanahu wa ta'ala. Because other people, their hearts are attached to other things in this dunya, whether they're attached to money, they're attached to status, they're attached to power, other things of this dunya. And so what happens when they die? There's no more joy for them, right? There's no more joy when their heart is attached to these other things. And so, you know, we ask Allah subhanahu wa ta'ala to make our hearts attached to what He loves, the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala says, "In the bounty of Allah and in His mercy, in that let them rejoice. That is better than the wealth they amass." Right? So this is where we find our joy. And so we have all these people gathered here, tied together. All of us are tied together with this love of Allah's beloved. And in the meantime, the shaitan is keep putting up hijab, put barriers up between the Muslimin. Right? We see the Muslims becoming enemies with each other. Shaitan making them enemies of each other with hawa, with nufus, right? People's caprice, people's base desires. You know, people are more concerned about following their shahawat, pursuing their worldly desires, their worldly interests. And so barriers are formed between Muslims. But if a person's heart has been purified, if they have this, if, you know, with tazkiyat and nafs, their nafs has been purified, or their qalb has been purified by the love of Allah subhanahu wa ta'ala, we have muhabba in their heart for Allah subhanahu wa ta'ala and for His Messenger sallallahu alayhi wa sallam, then the barriers are removed, right? Between the mu'mineen, between the person, the believer, and the fellow Muslims, the barriers are gone, right? The barriers are gone, and he can love them. And this is our fitra state of the Muslim, of the mu'mineen. They love each other for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala, and they make friends with each other for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala, and the barriers are removed, right? إِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ سَيَجْعَلُ لَهُمُ الرَّحْمَنُ وُدًّا. Right? And those who believe and do good works, the most compassionate will bestow love. إِنَّمَا الْمُؤْمِنُونَ إِخْوَةً. Right? The believers are nothing less than brothers to one another.
إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا والذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. Are your real friends, وليكم الله, Allah, His Messenger, and the believers. These are your real friends who establish the prayer, pay zakat, and bow down humbly in worship. And those who turn for friendship to Allah, His Messenger, and the believers, it is the party of Allah that must certainly triumph. Okay. And yet we see all kinds of organizations and groups and people with big opinions calling to all sorts of ideas and causes and pulling the Muslims in all different directions and creating hatred in the hearts of Muslims towards the other Muslims. And so many of these things are not connected to Allah subhanahu wa ta'ala at all, but they're working against the da'wah of Allah subhanahu wa ta'ala. The Messenger, with the Prophet sallallahu alaihi wasallam, he said the believers are in the love, in the mercy, in the compassion that they show for one another. They're like a body, right? They're like the body. If one part of the body suffers from some kind of ailment, then the rest of the body complains of insomnia, fever, it can't sleep, the body aches, even if the part that's hurting is somewhere else. And so the ummah is like that. So if one of your brothers is hurting, then it affects you. You don't just say, well, whatever, and shrug your shoulders and move on. So we ask Allah subhanahu wa ta'ala to remove the dhulm, to remove the darkness from those who call us to division. And we ask Allah to bestow on us true faith as described by our Messenger sallallahu alaihi wasallam. So it was mentioned, I would say something about creating our identity. I was asked, as usual, just to say a few words in English. This is the English portion, to check the box of the English portion of the program, and it's such a tremendous honor for me to be here year after year. Every time we have the Mawlid, and Columbus is blessed to host it, the large one, it's just a tremendous honor just to be in the building with everyone else, and I hope everyone feels the same way about it. And typically they ask me to say something that the children, or the youth and the young people, the high schoolers, teenagers, college students, etc., will be able to relate to and benefit from. So I didn't prepare a lot of specific points because I wasn't sure if I would be given a topic, and then a topic was mentioned to me just before I took the microphone about the morals of the Prophet ﷺ. So inshallah I'll work in something about that, but mostly I'd like to say something about us as your children and your children's children who are born here in the United States of America and who will stay here and are developing their Islamic identity here, and to do it as one single healthy mu'min in all facets of their life. Because what we've seen throughout the history of Islam, right? Islam left the Arabian Peninsula. People left Medina and they never came back. They went to China, they went to Afghanistan, they went to places that became Muslim, and they didn't come back to Medina. And we see Islam flourishing in these places, right? Afghanistan is almost entirely Muslim. We see these places where the Sahaba went and they had never heard of Islam there, and they became Muslim because they saw the hal of the Sahaba of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. And so we look at what's happened there and we see that they use their own natural resources and cultural items that existed to develop Islam in that place where they went. We don't see that they turned these places into what is now Saudi Arabia. They didn't turn the place into Medina. They didn't turn the place into... Rather, they used the architecture. We look at the masjids. Go to Indonesia and you look at the masjids. You go to China, look at the masjids. Go to wherever. You look at the masjids in these places. They don't all look just like a certain other place from another culture. But rather, they look like the culture of that place but turned into Islam, right? You look at the dress in all the places. I mean, certainly we see the Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, his favorite garment was the thobe, right? The ankle-length shirt, the thobe. And he would wear the white thobe would be the best of garments. But at the same time, he would specifically wear
wear other garments. So people would see that it was halal to wear other garments. And when you go to some Islamic countries that are now Islamic, their clothes are specific to the place where they are, but yet they're now identified as Islamic. They fit within the Sharia, within the concepts of the Sharia, being modest, being humble, covering your aura, etc. But yet they're with the materials and the design and the styles and the cultural norms of that place as well. So there's a blending, there's a creating of the Islam, but within that particular culture, right? So these are things that we might want to think about a little bit, because, you know, we want to preserve our traditions, preserve our heritage, preserve Somali language, right? You want to keep the Somali language and keep that going. But at the same time, I was speaking with someone I know well, an in-law, a family member, who lives in another state, and I was talking to him about preserving the language, and you know, I used to always listen to the people, and I said, I'd agree, you know, you want to keep your language. For instance, speak Somali to your children, then they will know Somali, and of course they'll learn English later on, right? And I've always believed that. It sounds good enough, sounds like it makes sense. But I was having this discussion, and he said, you know, at our masjid now, we do everything in English. All the Islam, all the fiqh, all the aqidah, it's in English, all in English. And I said, why would you do that? Why would you do it in English? He said, oh, I'll tell you why we do it. And he said, what we found is that the kids here, when we use our native language, when we use Urdu, in this example, Urdu or Arabi or Somali, they associate the deen, Islam, with that language and with that culture and with that land that's far away that they're never going to go to again. And they have it in a totally different compartment than living here in this society, going to school, talking with their friends. They're two entirely different identities. He said, if we don't take English and make Islam work in English, then they're going to be lost in this society. Because to them, Islam will be something in India that you speak Urdu, and it's a foreign thing. And I thought about that for a while. And it made, the more I thought about it, the more sense that it makes in a lot of ways. And so there's got to be a way to preserve our Somali language, not ours, I don't have any Somali language, but to preserve our language of Urdu, Arabi, whatever it might be, and yet still talk about Islam so that they don't become a different person when they leave the masjid. Because what we see some of the youth, and we see this at Masjid Rahma, I know some people will agree with me and they see it because it's obvious. They come into the masjid and they're with their community, they're with their family, they're with the people at the masjid, the mu'allims, the mushaykh, and they act and talk and dress one way, and then they go to school and they go to their basketball team, they go to the soccer team, they go to whatever they do, they hang out with their friends, and they talk and act and dress in an entirely different way. And it's okay to dress in different ways, in different situations call for talking in different ways, but the problem is when you're only Muslim in one of the ways and in the other ways you're not Muslim at all, then there's a problem with this dual reality that we're living in. So we need to make an effort to have Islam expressed and make it real in the context of living in this society that we live in, because this is the society your children are growing up in, and their children will likely grow up in, inshallah. And so there has to be a way to make Islam real in English, in the language that they speak in school, real when they talk with their friends, real when they're, you know, talking with teachers. And, you know, it's not something just to have at the masjid or just have at Capitol Park or just have, you know, within your family gatherings. It has to be something that we take with us, and the nur has to be there in all gatherings, whether you're on with your basketball team, with your, you know, whatever gatherings, whatever events you're involved in, with school, after school activities, hanging out with friends, whether there's non-Muslims there. You might be in different situations, and yeah, you might dress different, you might speak a little differently, but it still has to be
the basis is your Islam. And so it has to be there in all aspects. So this is what we talk about when we think about ways to make it stick in this society, that it's not, Islam is not just something from another culture, but it has to become like it became in other Islamic countries now. It was, that were not always Islamic. It became that way because it was established within the framework of the local norms and things, but within the Sharia, with respecting the Sharia and, you know, forbidding what Allah has forbid and saying what is, reaffirming what's good that Allah says is good. So this is the point of what I mean by that. And so we want these gatherings, like this gathering here, we see there's a lot of small children here. A lot of small children here. And we want those small children to love this gathering and remember it for years to come, so that when they're adults, they keep the gatherings going and they want their children to come. So we might want to look at, what are these children doing in school? What are these children used to, you know, are the children benefiting today? You know, of course they're here. So by the nature of the sahbah, with the people that are here that love the Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, there's benefit. But there could be further benefit that will keep it going and engage them based on the society that they're living in. For example, maybe you could take a group of the small children for an hour or something, and there's a lot of space here. Go out, you know, find a corner in the hallway, have them sit and tell stories to the children, the small children, about the Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, about how he interacted with the Sahaba, things that the children can relate to, so that they're not just wandering around in the back of the room for 4 hours while people are talking and talking and talking. And because you might have been able to do that where you grew up, it might have been a normal thing, but for them in the society they're growing up, it's a very difficult task when they're not used to, you know, coming and sitting for all that time. So maybe engaging them, you know, having color, a picture of how they imagine the Prophet's masjid to be. You know, I'm just thinking of things off the top of my head. I didn't plan this out. But the point is to engage people at every level in a way that they're used to being engaged in other things. Because you don't want them to go to school and all of a sudden every other topic is more interesting than the Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. The Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam should be at the top of the list, right? Not, well, we go here and wander, but then we go to, this is interesting because I'm engaged. The teachers are having me do this activity and that activity and talking to me, how do I feel about it? And this is what they're used to. And so then they love the silliest of things. They could love it because they were engaged in it at their school or what have you. And then if they don't come to the Muslim community and have and be engaged in the same way about the Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, about other aspects of the deen, then, you know, it's no surprise when they lose interest when they get older and they find something, another hobby to do, and they never became so interested in anymore. And we don't understand why, because we came from a different place where, you know, this is just natural. It just fell into place. So we have to think about these things if we want to preserve wonderful traditions like this Mawlid within our community for generations and generations to come. Okay. For instance, my children right now are at a youth group at Masjid Noor right across town. My children are there now. And when we first started with this youth group, I thought, well, they do a lot of silly things. I'm not sure if this is productive. Let's just sit down and drill the fiqh, right? Let's go over the matin. They're not doing that, right? They're coloring things. They're baking things. You're making artwork. I don't know what they're doing. But the more I stayed with it and watched the kids develop, I was less judgmental about what was going on and more appreciative of how these the women there, the teachers there, were developing these connections for the children with the religion in ways that kept the children engaged and interested. And now my daughter will come home and she'll have all these stories about the Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam based on this and this. And yeah, she's showing me artwork and they did this activity. But it's all within this context. And not everything is great there. I'm not saying it's a perfect place to go, but I'm saying that now I'm starting to reevaluate how we have the children, you know, stay engaged within the religion, and it makes me reevaluate my time because I have to pick them up in about 20 minutes to pick them up, so I have to go soon. But those kind of activities we might want to look at keeping those beneficial for our children, and then for the older people, you know, they have this conflict. They get through college.
and they say, well, should I engage? I'm a religious person. You look at the world now, so much fitna going on with politics and everything else. You say, should I engage myself in society, or I'll just make my dhikr, I make dua, and then I don't do anything? Those are the two choices kind of religious people are facing. Do I insert myself into what's going on in our society and vote and campaign and take an interest in issues, or should I just stay away from it all, just you know, not have anything to do with it? And you know, from what I've seen from my teachers, from my own sheikh, from Sheikh Hamza Yusuf, from other people that I respect, they've seemed to grow into a position where they insert themselves a little more when there's benefit to be had, and you see the results of it. Because otherwise, people are not, if they see the nur of Islam, people are not likely to just say any terrible thing about Islam as much as if we just sit out entirely and don't have anything to do with forming our own narrative of what is Islam. So when you're in your schools, when you're in your society, you know, speak up about our Islamic principles and defend them, and if it becomes of no benefit, then just say, you know, salam, I'm done, and khalas, that's it. But when there's a chance to sit in and be part of the conversation will change, right? It's not just, oh, Islam is evil, and it's this and this, and if there's a Muslim there, all of a sudden, the dynamics change, and you can be a part of some good change within our society, within our communities, if we do that. And of course, our tawfiq, our success, is ultimately with Allah subhanahu wa ta'ala. It's not with any political party. You see a lot of Muslims now, and it's exciting. We have Muslims in engaged in politics that are doing good things for Muslims, but still our success, our tawfiq, is just with Allah subhanahu wa ta'ala, right? So I know, of course, in the Somali community, very famously, we have politicians, you know, engaged constantly, but we affirm whatever Allah has affirmed is good, and we condemn whatever is bad. Allah says is bad, we condemn it as being bad, right? So we stay that, we don't change because, oh, now this party is good to the Muslims, and the, you know, today the Democrats seem very Muslim friendly. Okay, well, whatever is good, we confirm what's good, but not, we don't all of a sudden say the haram is halal, right? The haram is still haram, the halal is still halal, and etc. The rulings of the Sharia, they don't change just because these people seem to be supporting the Muslims and these people are against the Muslims, etc. We cling to the Sharia and what Allah subhanahu wa ta'ala has told us, and not the trends of what's going on. So with all these things that the young people are facing, from the children to the you know, college age, and this confusing times and these times of fitna, you know, it's very difficult to make the proper decisions and to even know when to get engaged, when to step in and say something and do something and be a part of a community effort with non-Muslims, and when to just stay on the sideline and say, no, there's no benefit here, we should stay away. So when you have doubt, the biggest thing is to have taqwa of Allah subhanahu wa ta'ala, and then ask Allah for his help, and then what you do, inshallah, is based on the taqwa. If you have taqwa, you know, this is the main thing, how it affects your heart. And then, you know... Marka ugu horeysa, waxaan laga rabaa inaan nafteena aan ku hagaajino oo aan ku daweyno jacaylka Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, iyadoo si xaqnimo ah oo dhab ah uu naga yahay oo aan ahayn afka sheeg iyo muujin aan hoos jirin oo la rabo inuu ahaado qowlan wa qalban, laakiin uusan ahaanin qowl iyo oraah kaliya oo xagga lisaanka, laakiin qalbiga aan jirin. إلهي وحبه سبحانه وتعالى قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. وحبه رب سبحانه وتعالى نبي الله وحد كتير هذا هذه جعشهين الله سبحانه وتعالى يصرع إلهي بائد جعلانا سبحانه وتعالى مركا آيدا كريم ذا إلهي سبحانه وتعالى وحبه كعدي النبي راعيتانك الله راعو إني واجبين إيسو إلهي سبحانه وتعالى إنو أذيك جعل هذا سيدا أدرت هذا إلهي سبحانه وتعالى وحو يري من يضع الرسول فقد أضاع الله
qofkii rasuulka adeeca ee nabiga warkiisa yeela ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo adeecay uu lamid yahay, ilaahay buu adeecay subxaanahu wa tacaala. ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wamaa aataakum rasuulu fakhuduu, wixii nabi maxamed uu idin siiya qaata, wixii alla wuxuu idin keeran qaata, wamaa nahaakum canhu, wuxuu idinka reebana ka reebtooma, wamaa nahaakum canhu fantahuu, wuxuu nabi maxamed idinka reebay salawaatullahi wasalaamu calayhina ka reebtooma. dadka muslimiinta hadda meesha isugu yimiday nabiga jacaylkiisa isugu yimaadeen inay dhegaystaan siirada nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi. mashaa'ikhda laba sano markii marba la helo labadii sanaba mar oo jillada ah oo magaalada noogu timid kheyr allah siiye, in culuumtooda si mubaashara oo maaragtay ee la kulana looga faa'iidaysto, ama su'aala fiqhiya ha la weydiiyo, ama nabiga jacaylkiisa iyo sida nabiga loogu xirnaado maaragtay wax uga faahfaahiyaan dadka, ama xagga caqiidada ha ka hadleen. si kastaa ay tahaba, dadku waxay isugu yimaadeen khayrkaas, wax kale isuguma imaan, ama meel fog ka yimaadeen, magaalooyin kale iyo bannaanka ka yimaadeen, ama magaalada gudaheeda ka yimaadeen, dadka sidaasaa isu keentay. ilaahay subxaanahu watacaalana waxaan ka baraynaa sidaa iyo si alla raadli ka yahay inay ahaato, wixii ilaahay subxaanahu watacaala uu raadli ka ahayna ilaahay subxaanahu watacaala uu naga fogeeyo. dadka inta badan muslimiinta hadda waxa weeye ma wada ahan mashaa'ikh, talabatul cilmina ma wada ahan, sidaan oo kale in badan uga faa'iidaystaan soo imaadka mashaa'ikhda. sidaa darteed waxaa laga yaabaa inaad aragto qof leh in saa laysugu yimaadee nabiga laga hadlo calayhi salaatu wasalaam, oo siirada nabiga laga sheekeeyo ma bannaana. qofkaas waxaa laga yaabaa inuu leeyahay muslimna waan ahay, laakiin caqligaas shaqaynahaya oo sidaa u shaqaynahaya waa caqli la yaab la wey. haddayba dad bay ahaa lahayd uu leeyahay dadka meel hebel isugu yimiday saasay yeeleen oo aan fiicnayn, laakiin isu imaadka nabiga la isugu yimiday in laga hadlo ma bannaana, iyo keer iyo kan waa arrin nasiib daraa wey, mana ahan isaga wax badan kama oga, laakiin arrin dabadheer oo meel fog ka timid baa waxaa soo gaaray, yaa ku meexanaysa laakiin ma fahamsana, oo meelo kale shuudabada kula jirta. waxaa ila nabiga yaan la isugu imaan dadka la barin, adiga laftaada waa garan kartaa maxay sheegaysaa maxayse tahay wey. qofka caqli leh waa inuu waaba ka xishoodaaba, waa inuu isaga xishoodo waxaas. marka waxaa laga yaabaa mid kale inuu aniga yidhaahdo warniya wadaadka dadka muxuu ka rabaa, ma aayar howlo kale iska wata laftiisa, oo seen howlo kale u wataa isagii baaba le dadka isu imaanin oo dadkii iridda u taagane ee laha isu imaanin, soo dadkii inaan wargeliya maahan oo ay maaragtay xog lahaadaan soo maahan, oo waxa kan inay sax yihiin inay fiican yihiin aan u sheega maahan. waxaa lagaba inuu yidhaa nafaxaadkii baan iska wada lahayn wadaadow nafaxaadka, xaggeed ku nafaxaadaa had dabaaba lagu geliyey. marka waxaa la rabaa maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam inay kaa muuqato, wixii maxabada dadka u ziyaadinahayana aad soo dhaweyso, waxa iimaanka dadka u korinaya aad soo dhaweyso, saasaa la rabaa. shareecadan usuul ay leedahay, mawaasiin iyo miisaan ay leedahay, wax kastoo qof bini aadana la yimaadana waa lagu jumaynayaa waana lagu eegayaa. haa, ma waafaqsan yahay mase ma waafaqsana? waa sidaas, waa waafaqsan yahay tamaam. maxaa yeelay nin kale dad intuu isu kulansado dadka ayay isu imaanin nabiga yaan looga hadlin, isaga laftiisa ayaa yidhi dadka saa ku dhahay sukan yaa yidhi, macnaha daliilkiisa tabcaanka amiduu agmaanana kula hadlayaa, waa saasaan ka wadaa, waaba isu keenaya laakiin yaa yidhi isu keen. waxa weeye waxaas waxaan rabaa in maaragtay laysaga gudbo, waa dhammaadeen. rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi jacaylkiisa
jacaylo fara badanaa la xiriira oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam qoyskiisii baa la xiriira in la jeclaado. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo in badan muslimiinta kala hadlay oo ku celceliyay uu yihi aalu beytkii aad idinkala dardaan cidradayda kooda cilmiga leh inaad cilmigiisa ka faa'iidaysataan, kan inaad ixtiraamtaan, aad xushmaysaan, nin aalu beytka midi ku raadinaya iyo qoraybaa aniga ugule nebigaan jeclahay ugule oo hore u soo cunay laayay. Dhibaatadan haysataa waxay tahay taariikhda la akhrin maayo. Nin aalu beytka raadiya oo dhulkoodii qaatay oo guryahoodii qaatay waxaa laga yaabaa inaad tiraahdiin yuu yahay, waa kan dabka ku geliya wey adiga laftaada. Kuwaas miyaan isweydiinaynaa marka? Kaa miyaa aniga ila nebigaan jeclahay igu leh say ugu dhihi kara? Hadda ka hor baa nin baa wuxuu yihi wax aalu beyd la yiraahba ma jiraan. Markaasaa ihi ina shaaneeka huwa alabtaru kuu ilaahi yiri baa taan ihi. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wiilkiisa la oofsaday yaa qolo gaalaha caas ibnu waa'il iyo koox reer abu jahalaha aada u mashxaraday oo waxay yidhaahaan nabi maxamed abtar uu noqday waa ciribeelay dhehe ogow dariiqadaasoo ku socdaa laftiisa. Waxaa jira madhab abu jahalayho jahli ahaa jira iyo qoladaas halkaas iyaguna marayaan wey. Ma ahan micnaheedu qofku inuu yiraa diinkan ka baxay, laakiin qaab dhaqankiisaa la fiirinayaa sida u yaal. Khayrkan jeclahana khayrkan jeclahay khayrka ma keenta soo moogid, khayrku dariiq loo maruu leeyahay. Midkaa kaniisadda joogay aan weligii isguursana 80 sano jira khayr aan jeclahay buu la joogaa, laakiin jidkiisii ma maray wey. Khayrka jidkiisii ma maray, su-aashu waa midaas, ma marin. Ilaahi subxaanahu wa ta'ala wuxuu yiri inna diina cinda allaahi alislaam, ilaahay agtiisa diinku waa un islaam. Wax kaloo diin la yidhaahdo oo hadda saaki ilaahay looga diin yeesho qiyaamo lagu badbaado ma jiraan. Waxaan arkayaa qolada gaaladan dadaalaysa oo dadka nafaqaynaysa iyagu amay baxsanayaan oo inna diina cinda allaahi alislaam baaba ilaahay yidhi mase marinaysay u baxsanayaan. Haddii uu iimaan helahaa waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu baa ilaahay yidhi. Qofkii islaam diinaan ahayn diin u dalba laga yeeli maayo, ilaahay subxaanahu wa ta'ala ka yeeli maayo subxaanahu. Marka saxaabada nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh jacaylkii nabiga jeclaa jireen baan laba iyo mid kale ee haddii aan layd siday u muujinayeen maxaa yeelay waxaan waxay u baahan yihiin in maaragtay waqti la gelsho oo dadku ay waqtiyo badan geliyaan in yar laguma koobi karo. Ani laftayda wadan ataa waxaan baal rogaya waxaan rabaa waxayna intaas ka soo gebagabeeyaan rabaa maxaa yeelay ma ahan wax oo maaragtay waqti gaaban oo 20 daqiiqo iyo 30 daqiiqo iyo looga hadli kara maaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam jaanibkiis. Markasta waxaa nabiga looga hadlaya calayhi salaatu wasalaamna waxa weeye allah subxaanahu wa tacaala xataa qolo aan muslim ahayn alla aaminsan jiritaankiisa, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam inta hilmaansanaaday u badan yihiin. Waxaa marka hadda nagu noo yimid oo aada maaragtaa iyaduna u jira oo culimmadu ugu soo celcelinaysaa kuwaas leh nebigaan jecelnahay leh haddana dadka yaan la barin leh. Waxaa hadda nagu soo kordhay mar kale haddana qolo kaloo iyaguna aalu beytkan jecelnaha leh oo aadayaysa inay isu suuxinahayaan, laakiin iyaguna aalu beytka jecaylkiisii ku xiray Abuubakar Sidiiq inaad lacnad uga soo bilowdo oo yiri maaragtay waa nimanka hadda iyaga waa idinku cusub yihiin waxaa kuwa qolo qalad holaad u taqaaneene niman raafida la yidhaahda shiican aad u taqaanaan wey iyaguna oo maalmahan aad u imaanahaya soomaalida. Aniga waxaa ila hadlay qola Aaisha bintu Sidiiq allah ka raali noqdee iyo Xafsa bintu Cumar inay gaalo ahaayeen sarbeebaya aniga igala hadlo soomaaliya ma ahan meel kale u raadin maayo. Aniga waxaan la kulmay baan iyo dadkan la kulmay oo soomaalina weliba soomaali ku hadlaya oo raba inay labadaas ummahaatul mu'miniinka ay waafajiyaan wadaraba allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata nuuxin wamra'ata luud kuwa la yidhi oo kale inay ka dhigaan raba waad garata soo ma oo khula 10 mubashariin intaan ka ahayn Zubayr
iyo saciid ibnu zayd iyo cali ibnu abi daalib nale rasuulka nimankii caqabada habeenkii inay ku dilaan rabay ahayn abuu bakar sadiiq uu ahaa leh yaa idinla joogo soomaaliya hadda anaga culummada naga horeysay waxa weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waafajiyey dad isugu dubaridan waxayna hadda ikhlaas fara badan iyo khayr bayna haysta laakiin markii shaw anagu aan tabcaanay yaa bahala nalagu salliday nabi diidka iyo saxaaba diidka iyo waxa isdaba hahaabahay adyaabis dadkii marka waxay arintaa uga badbaadi karaan waxbarid iyo tacliin sare uga badbaadi karaan dadka in wax la baro iyo arintaa uga badbaadi karaan marka waxaan sida xalaytana mashaayikhda sharafta ay ku gobaabisay mar kale waxaan leeyahay dadku ha barteen siirada nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi iyo aalu beytka iyo jaanibka nebiga si fiican ha loo barto waxa weeye marka saxaabigii la oran jiray qaadli ciyaad kitaabkiisa shifaaha la yidhaahdo yaa wuxuu ka sheekeeyey xadiid uu imaamulbayhaqina warinahay curwo laga wariyey wuxuuna markii ahlu maka bal u fiirsa saxaabada jacaylka nebiga say u jeclaayeen reer maka markii waa gaaladii qoladii reer maka gaalada ahaa yaa zayd ibnu dathina saxaabigii la dhihi jiray bay soo qabteen markaasay si ay u dilaan bay bannaanka u saareen xaramkay ka saarayeen abuu sufyaan ibnu xarbi oo markaa intuusa soo islaamin ah yaa wuxuu ku yidhi anshuduka allaha yaa zaydu atuxibu anna muxammadan alaana cinda makaanak cindana makaanak yudrabu cunuquhu wa annaka fii aki ahlik wuxuu uhi ma jeceshahay in nebi maxamed aan halkan ku dilayna adigana aad xaafadaadii kubad qabto saa ma jeclaalahayd buu uhi markaasaa wuxuu yidhi wallaahi maa uxibu anna muxammadan sala allahu calayhi wasalam alaana fii makaanihi aladii huwa fiihi tusiibuhu shawkatun wa ana jaalisun fii ahli buu uhi anigoo gurigayga bad qabee jooga nebi maxamedna qodax inay muddo xataama ogoli buu in maxay ahaytay isagu xaafadiisa loo dira rasuulkana qodax yaray muddo xataa taa xataa ma ogoli buu marka abuu sufyaan waa hadlay wuxuu yidhi markii intaas uu yidhi sayid wuxuu yidhi maa ra'aytu min annaasi axadan yuxibu axadan ka xubbi asxaabi muxammadin muxammada salawaatullahi wasalaamu calayh ma arkin uu qof sida nebi maxamed saxaabadiisu u jecel yihiin loo jecel yahaa ma arkin buu hadda waxa weeye maxay ahaytee nebi maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi noloshii runta ahayday yaa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray noloshaan waa gaaban tahay tan lafteedana dadka wuu barahayay ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo maaragtay khalqiisa ayaa allah subxaanahu wa tacaala waasida uga dhigay marka qofkii kula kulma marka qalbi saliima rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi sidaas waaba u jeclaanahay ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa ammaanay wuxuu yihi walow kunta faddan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik haddaad aad adag tahay nebi maxamedow oo aad tahay mid maaragtay dabeecad daran oo qalbi adag waa lagaa kala tegi lahaa laakiin saxaabada iyagaa aada uga habeebaysan jiree qof kasta wixii uu weydiisto wanaaga wax kastoo nebiga uu weydiisto uu ka yeelahay ninkii yidhahda ilaahay allah inuu jannada i geliyo rasuul allahu ii bari waa u yeelahay wax kastaa ninkii iska aamusa yaa una aamusahay laakiin wixii nebi maxamed loogu yimaada salawaatullahi wasalaamu calayh ma laga weynaynin sidaasay ahaayeen waxaan wax yar mid kale haddana raacinayaa abuubakr sidiiq allah ka raalli noqdee rasuulka uu hijro weydiistay inuu hijroodo markaasuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga yaabaa in ilaahay subxaanahu watacaala saaxiib kuu yeele iska sugaa la yidhi marka nebigu marka rajaynahay inuu yahay saaxiibkaas nebiga inuu yahay buu rajaynahay sidayna ahayd maalin baa marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku soo baxay reer sayid abuubakar sidiiq radiallahu canhu xilli uusan u imaan jirin oo maalin weyn ah
isagoo madaxa u daboolay madaxa dabooshay rasuulka kaleey salaatu wasalaam markii uu yimiday abubakar sadiiq wuxuu u sheegay rasuulka kaleey salaatu wasalaam inuu hijrooda in la faray oo loo idan nabiga macnaha markaas uu yiraa inaan kula suxboodaan rabaa rasuulka kaleey salaatu wasalaam wuu ka aqbalay waxaan u socdaa marka aaisha waxay tiri allah ka raadin noqdee fawallaahi maa shacartu qadu qabla dalika alyowm ana axadan yabkii min alfarax xataa ra'aytu abaa bakrin yabkii yowma id weligay qof farax in lala ooya maanan moodayn bay tiri laakiin maalintaasaan abubakr sadiiq oo farax la ooynahaya arkay tiri rasuulka raacitaanka uu raacayo sida uu jecel yahay sidaasay ahaayeen wuxuu yidhi ibnu hishaam siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam bixitaankii uu maka ka baxayay aalu abuubakar abuubakar sidiiq iyo eelkiisa iyo caliyu bnu abi daalibin unbaa ogaa bal u fiiri qoyska sidaa loogu aaminay nebi maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi oo afarta koonar laga raadinayo yaa nin baa raba hadda anaga inuu maaragtay naga dhaadhiciyo rasuulkay isku dabagediyeen oo maaragtay bambanba meesha u joogeen inuu ku yidhaahdo aniga nin baa hadda ka hor wuxuu ugu yidhi raggaas ka mid a id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan saaxibkaas la sheegay cabdullaahi ibnu urayqid waayo waa ninkii islaamnimadiisa leysku khilaafay xitaa oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam daliilka u ahaa ee safarta ku raaca markaana muslin aan ahayn kadibna ay isku khilaafeen ragga maarataa saxaabada dabaqaadkeeda wax ka qoran ninkaa ma soo islaamin maya waa soo islaam oo weliba ma soo islaamin ay u badan yihiin iyo wuxuu yihi lisaaxibihi waa isaga markaasa waxaan ku yidhi garsoor xumid ah abuubakar sadiiq oo diinkan waxaan ogaa ka maray oo yidhi nebi maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi cid wax xoolaheeda say igu galladaysata abuubakar oo kale ma jirta yidhi inaad saaka suxbadi aayadda qur-aanka u sheegtay oo mufasiriinta ay ahlusunna ay halkaa mareen aad diidayso oo aad rabto cabdullaahi ibnu urayqid oo muslim waaye muslim maahan layin inaad saaxib nooga dhigto oo ilaahi subxaanahu wa tacaala faanzala allahu sakiinatahu calayhi وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا سفلى يربا نين قالها قد كان جوغينو نيرادو الله سبحانه وتعالى قال لي الله با كلمه دي مارتا مد سرا كدغي او تي غالدان هوس مري dhibaatada saa jirta marka aada u fara badan oo la rabo dadka inay ka warhayaan waxaa laga yaabaa dad fara badan war inaysan ka hayn laakiin hadda mar biyaha daada waxay dhahaan soomaalidu daada intayna kusoo gaarana layska moosaa mar haddii adigi weynaa halkaa kuu timaad caruurtiina ka alliqday caruurtiina tagtay hadda adigiina dabaal iyo dabaal la-aan baa kuu kulansan dad la-aanna waad noqon marka intay xabadda iyo labada yihiin sayna qoladii hore say noogu fardabaxsadeen saynan u fardabaxsan yaan waxaa leenahaa aayar xoogaa iyaga hala mooso oo ha laga warqabo oo hadda intay la tageene iyagana maaragtay xaqa ha loo sheego ma ahan rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi jacaylkiisa iyo aalu beydka jacaylkiisa ma ahan saxaabada in la naca ma ahan maxaale madrasadii nebi maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi 23 sano hawsheeda la waday yaa ebir ah oo 6 saxaabi laga reebahay saxaabadii oo dhan ama 9 laga reebahayo oo xataa qur-aankii uusan mutawaatir noqonayn bal fiirisel goynta intaa la eg waxyaabaha laga naxay lamid tahay oo hadda dad af soomaali ku hadlaya ay wadaan dad af soomaali ku hadlaya ay wadaan oo adiga ku eg waxaasoo kale marka inta badan haddaynan xoolo la socon ragaa imada ka mid ah waxay dhaheen lacana laahul maadatay dhaheen niman culumaha waaweyn oo waxaa la arka gamaleynaya inta xoogaa jeebadaha loo wada buuxsho waa imtixaan ma ogta markaas uri maada lacnada allah ku riday say rag u gashay marka waxaas waxbaa la socda dadkii adduun iyo wax noocaasa waan ogeyn goob joogaan ka ahayn iyadoo towxiidka mashaariic laysku su-aalo kow mashaariicoo dadku beerka ay ku gubaan markii dowladdii burburtay raggii naan yar maadan ogeyno odayaashayna wax naga weydiiye yaa niman baa raashin keenay dadkii aada u baahan markaasay dhaheen ilaahay baa meel fadhin nin aan dhihin koob mashaariic naga ka ban maa yidhaahdeen mid yidhaahda aniga xaalatul ildireer aan joogaa fa manalduu rafiiq mahmasatin baan ahay waan iska oran yiri iyo
mid uu naftu qabatay oo maaragtay xaal adag gaaray dadka iska noqdeen. Marka hadda xataa fumanadu rafiimaq masata marka la leeyahay xaaraanta inaad sahayato oo aad biri iyo saad damado iska roon cunto lama ogola soo moogi. Saasay dadkii qaar ka dhigeeno say u sahayanayeen marka dama la tagtay. Marka waxaan iska ognahay xaalkoodii ma rabno in loogaga dhigo kitaab alla laga dhigo. Bilowgoodina aan ognahay markii horena Aalu Bayd la xarbintiis ay ka bilaabatay. Laakiin waxaan u naxaa markaan arko mid wadaadaan ah leh oo indhaha la cadaynayo afka la burinayo waxay yihiin anigu aan ogahay xaqiiqadooda. Marka wuxuu yiri nin shaacir ah wuxuu yiri ma ogtahay jahilta wamaa tadri biannaka laa tadri jahilta wamaa tadri biannaka jaahilun waman lii bian tadri biannaka laa tadri buu waxaad ogtaha lama arkee allayaa igu caawiyo yiri waxaad ogtaha inaan la arag cid kuu sheegta oo kaa dhaadhicisa. Dad noocaas xaalkoodu yahay yaa dadkii wax u sheegahay. Marka rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxa aan kala kulannay oo aan sunnadiisa ka qaadana waxay ahayd dadka in wax loo sheego laga aamusa dadka in wax loo sheego aan laga aamusa oo meel walba khayrka loogu sheego oo aan la aamusin wax ku haysta aan la arag laga aamusa dadka waxba aan loo sheegin. Marka nimanka hadda aan wax yar ka taabtay kitaabadooda waxaa ku qoran oo culimmadoodu ay qoreen casharul mubashariin iska khulafaa uraashidiin saddexda sayid cali intaan ka ahayn inay rasuulka rabeen inay shirqoolaan iyo rag kaloo fara badan oo casharul mubashariinta kamid ahoo sacad ibnu abi waqaas uu kamid yahay iyo oo rasuulka abti u ahaa iyo maxay ahayd ilaa abu cubaydaad garanaysaan iyo waxaasoo dhan. Marka kutubtooday ku xuseen ninka la yiraahdo Sulaym ibnu Qays iyo ninka la yiraahdo Al-Askari Al-Bayadi Waxaydar Al-Aamuli iyo nin la yiraahdo maaragtay Ad-Dabrasi Wal-Kashani oo tafsiir leeya Al-Bahrayni nin la yiraahdo Wal-Majlisi Wa-Shirazi waxaa soo dhan kitaabadooda waa kuwada qoran yihiin. Ma aha niman anigu waxaan iska sheegayo aan leeyahay way yiraahdeen ma ahano iska meel awaale waa wax kitaabadooda ku dhigan way. Marka saxaabada rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi culummadaynu waxay yiraahdeen caqiidada marka la joogo waawil tashaajur alladii warad in khulta fiihi wajtanibda alxasad halkaasaan anagu ka joognaa. Saxaabada nabi maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi iskhilaafkooda markaad ka hadlayso waxaa soo arooray maxaamil wanaagsan ku xambaar. Horta sideeda dhanba waxaan idiin sheegayaa kutubta taariikhda waxa ay qoraan inta badan oo saxaabada aad arkaysa laga yaabo inay wax sheegaan inta badan ma sugna wixii sugnaadana saxaabigaas jaliilka wax xaqiisa ku habban inaad ku xambaarta lagaga baahan yahay wax xaqiisa ku habban inaad ku xambaarta lagaga baahan yahay. Marka dalabatul cilmiga waxaa laga rabaa kutubta hadda maalan ba nimanka raafidada ah oo shiicada aad u taqaanaan ku qoran waxa ku qoran oo riwaayaadka saxaabada lagu garaafaynayo oo faraha badan ee kitaabadooda ka buuxa oo boqolkiiba 98 wax sugan aan ahayn inaad maaragtay aadan ku kadsoomina saasaaniidba ma leh wax suganba ma ahan. Marka waxaa laga yaabaa marka qofku wax qoran ba hadduu iska arkaba inuu iska hinqaarmo ee boodo wax kastoo qoran ma ahan inay sugan yihiin khaasatan kutubu taariikh sida axaadiitha riwaayaadka looma xariro saa ula socda. Marka waxaa loo baahan yahay haddii adiga wax aad aragto si kula noqda inaad ragga cilmiga leh maaragtay aqoonta u leh inaad u gudbiso. Marka aimadaynu ay leeyihiin waa awali tashaajur alladii warad ma ahan niman xog aan lahayn ma ahan niman ay maaho kibaaruhu malaayiin ayaa falanqeeyey waxa kan waa la hufay waa la fiiriyey waa la fiiriyey halkaasaa loo dhaafin waayo.
marka saxaabada jaanibkooda marka waxa weey lama taabtaan weeye nin raba quraankiiba maaragtay muxarafa inuu yiraahdo ama maahane inuu yiraahdo quraankiiba maaragtay rag aan mutawaaturin baaba soo qaaday wax noocaasa maaha wax laga din yeelan kara maaha niman soomaaliya waxaan ku yiri warnima yahow waxa kan aad wadaan nin beeri wadnale wuxuu ilaahay ugu dhowaan kara ma ahan oo naxdin leh saa waxa idinka noqdeen sidaadana hadda ilaahay baa muqallibul quluubaha ma adiga ma aragtay ilaahay baa maamulka iska leh laakiin walaysa majbuuran wala ikhtiyaaran walaysa kullan yafcalu ikhtiyaaran uu yiriyo bani aadanku ikhtiyaar la'aana ma ahano ma ahan ma aragtay wax iska luufluufa ma ahan laftiisu bani aadanka wuxuu leeyahay waxyaaba isaga sababta takliifka loo saarayba falkiisu ma aragtay wax isaga iska leh oo wax ku leh laakiin ma ahan tafaasiil hadda maarataa daqaaiiq weeye ma ahan hawl hadda halkaa lagu furo meeshaan intaa ugu gudbiyay marka insha allahu tacaala waqtigiina waa iska yar gabagabo saxaabada nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi wixii alla ka yiri subxaanahu watacaala uu yiri laqad radia allaahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim waahaabahum fatxan qariiba baa ilah yiri subxaanahu watacaala ilaahay wuxuu ka raadli noqday mu'miniinta markay kugula mubaayicoonayeen geedii hooseeda baycada la yidhaha baycatu ridwaan 1500 oo saxaabi bay ahaayeen qaarna culimmadu 400 1003 1500 baa ugu badan inay ahaayeen 1000 ka khilaaf kama jiro waa xudaybiya markii gaalada la yidhi cuhmaan ibnu cafaan bay dileen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam mubaayaca ku cusboonaysiiyey salawaatullaahi wasalaamu calayh raggaas ilaahay yidhi subxaanahu watacaala ilaahay baa ka raadi noqday oo kunka iyo boqolaalka ragga ah haddii saaka nin kuu yimaada ka waran ou ku yidhaahdo intaan 5 saxaabi ka ahayn warkooda ha dhegaysan aayaddan xaggeed geynaysaa insha allahu tacaala marka ilaahay subxaanahu watacaala sidaas ayuu ka leeyahay saxaabadii waa iga dardaaran waxaan leeyahay khaasatan ragga dalabatul cilmiga kitaab walboo la arko oo la mudaalacaysto oo adiga kugu dabagadooma ma ahan inaad sida uu yahay aad u fahanto maasha allah sheekhana sheekh axmed khayr fara badan allah kugu jazeeyo waadna soo gaabisay waadna noo faa'iidaysay haddana insha allahu waxaan doonaynaa inaan barnaamijka wejigiisii hore maqribka intii ka horreeyey aan soo gabagabayno sheekha waad maqlayseen arintii muhiimka ahayd oo ka hadlay dee sideedana waxaaba la og yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam markii lasoo diray diinka lasoo dejiyey gaalo iyo abaaliis baa ku kacday saxaabadii rasuulka sala allahu wasalaam calayhi baa ka difaacay ilaa naftooda ay u hureen sidii sheekhuba uu noo sheegay haddii nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaahay subxaanahu watacaala uu oofsaday saxaabadii baa diinkii oo sidii nadiif ah noo soo gudbiyey iyagii laftoodii abaaliistii waa isbedeleen waxay ku talagaleen saxaabadii rasuulka sala allahu wasalaam calayhi oo qaybna saxaabo keliya ay ahayd qaybna aalubeydkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay u dheerayd ilaa dadkii rasuulka sala allahu wasalaam calayhi la zabantamay arkay ehelka u ahaa iyagu saxaabanimo iyo aalubeydnimo isla wataane waxay ku talagaleen labadaba inay garaafeeyaan waxaad ogtihiin waxaan xasuustay laba nin oo mooryaan ah waxay rabeen nin inay baadaan ama dilaan oo dhibaateeyaan labada gees bay inta ka istaageen bay xabado wax isku soo furahaya iska dhigeen ninkay u socdaan marka dadkii gaalada ahaa ama cadaa'ul islaamka ahaa islaamnimay soo sheegteen waa tashadeen oo waxay dheheen annagoo magaca islaamka haysano qaybina aalubeydka ha ku duusho oo ha garaafayso oo dadka ha ku dirto ma jiraan ha dhahdo qaybina saxaabta ha ku duusho oo ha garaafeeyeen oo dhibaatada ha sameeyeen laakiin ilaahay mahadiis ahlulcilmigii culimmadii islaamka ahlusunna waljamaaca labadaba way ka hortageen shayaadiintii khawaarijtii dadkii diidanaa oo garaafaynayay aalubeydka oo lahaa aalubeyd ma jiraan meel bay uga soo hareen albaab quful weyn bayna ku xireen
sidoo kale dadkii saxaabada garaafaynahayna iyadana albaab bay ku xireen. Innaga haddaan Soomaali nahay waxaan ugu soo hormaray kuwa iimaan kala oo Ahlul Bayt Rasuulka sallallahu wasallam alayhi barakiciyay oo qixiyay oo baydadkii ay deganaayeen kabri la qaystay. Waad wada garanaysaan haddana xaalkooda meesha u dambeysa uu taagan yahay inay ummadda marna qarxiyaan marna dilaan. Waad wada ogtiin meel ay ku dhammaadeen. Waxaa dhowaanna soo galay arrintii sheekhu uu sheegay oo ahayd in saxaabadii rasuulka sallallahu wasallam calayhi oo cid ka khayr badan ambiyada ilaahay ma ogiye bashar ka khayr badan uusan jirin. Basharkoo dhan marka ambiyada laga reebo saxaabada ugu khayr badan, axad saxaabada ka khayr badan ma lahan. Waxaa la yaaba in la dhaho Ahlu Beytkiina haddii kuwii nabiga la kulmay saxaabadii ka mid yihiin soo maahan, ayagoo saxaabaha oo khayrkaas leh ayay Ahlu Beyt haddana sii yihiin. Saxaabadii sidaa u sharaf ka badnaa dad baa carabkooda ku wasakhaynayo, islaamnimona sheeganayo. Sidii islaamka uga hortagay baan uga hortagaynaa. Waxaan leenahay iqsauu waqabaxa allaahu wujuuhakum waqadaca alsinatakum wa aydiyakum wa arjulakum, mana idin suurogelayso. Rasuulka sallallahu wasallam calayhi baan difaacaynaa, saxaabada rasuulka sallallahu wasallam calayhi baan difaacaynaa, Ahlu Beytkii cadrada daahirada nabiga calayhi salaatu wasalaam baan difaacaynaa. Cid intaas kala qaadayna waxba kama yeelayno. Magacu doonaya ha sheegto. Khayr allah siiya sheekha waa noo fay. Akhi iscad wakhud nusxi waqul yaa khayr khalqi llah calayka allah usalla yaa muhammad ibn cabdillah. Wakhud zaadan min addunya wa khayru zaadi taqwa llah calayka allah usalla yaa muhammad ibn cabdillah. Wakhud zaadan min addunya wa khayru zaadi taqwa llah calayka allah usalla yaa muhammad khayrul khalq dhikrullah kama fi khayr kutubillah alayka allah usalla ya muhammad ibn abdillah. Wasirullah fil kawni wasa'dul khalq sayfullah alayka allah usalla ya muhammad ابن عبد الله. وسر الله في الكون وسعد الخلق سيف الله عليك الله صلى يا محمد ابن عبد الله. الله وسيد بين بارينا وبين الخلق ذا بالله عليك الله صلى يا محمد ابن عبد الله. وسيد بين بارينا وبين الخلق ذا بالله عليك الله وصلى يا محمد ابن عبد الله. لمن صلى عليه الله صلوا يا عباد الله عليك الله وصلى يا محمد ابن عبد الله. ومن صلى على المختار قد صلى عليه الله عليك الله وصلى يا محمد ابن عبد الله عليك الله وصلى يا محمد ابن عبد الله. ما شاء الله qalbigay noo nuuriyeen ilaahay subxaanahu wa tacaala wujuudooda iyo quluubtoodaba ha nuuriyo. Carabkoodana beri iyo boogba allaha ka ilaaliyo, badankoodana cadaab allaha ka ilaaliyo, innagana sidoo kale allaha noo yeelo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Baarakallahu fiikum. Saan horey u soo sheegnayba xafladda waxaa dhextaal u ahaa qasaa'idi iyo amdaaxda lagu ammaanaya xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Dadkuna haddii waxay ka kooban yihiin dad waaweyn iyo dad yaryar. Wixii qasaa'ida noo qaaday waxay ahaayeen aabbayaal,
haddana waxaan doonayaa inaan ku soo dhaweeyo awlaaddii aabayaalku ay tarbiyeeyeen lana baray amdaaxda nebiga calayhi salaatu wasalaam qaybo ka mid ah. Kama wada gaarno, wiilal iyo gabdhaba waa leeyihiin, laakiin caawa hordhac baan u samaysanaynaa koox ka mid ah oo la yidhaahdo maadixinta da'da yar. Sanadaha dambena insha allahu boosaskan noo bedeli doono, lagu nasan doono. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhowaada. Wabaraka allahu fiikum. اللهم صل على محمد اللهم صل زين محمد دب القلوب داولا من علل اللهم صل زين محمد طب القلوب داونا من علل اللهم صل زين محمد ولن تراك المصطفى ولن ترى في الخلق والخلق شبيها لن ترى طب القلوب داونا من علل تارى في قبة الغدراء زائرا نرى دب القلوب داونا من علل اللهم صل على محمد اللهم صل زين محمد يا ليتني أزوره يا ليتني رأيته ولو يكون في الكرى طب القلوب داونا من علل اللهم صل على محمد اللهم صل محمد طب القلوب داونا من علل من زاره لا المنى لا المنى في الدين والدارين مرضيا يرى طب القلوب داونا من علل اللهم صل على محمد اللهم صل زين محمد طب القلوب داونا من علل من زاره نلا المنى نلا المنى في الدين والدارين مرضيا يرى طب القلوب داونا من علل اللهم صل على محمد اللهم صل زين محمد طب القلوب داونا من علل أن أرى مدينة أزور قبر المصطفى منورا طب القلوب داونا من علل اللهم صل على محمد اللهم صل زين محمد طب القلوب داونا من علل الله يا فوز من صلى عليه مرة صلوا عليه يا كرام أكثر طب القلوب داونا من علل اللهم صل على محمد اللهم صل زين محمد طب القلوب داونا من علل يا فوز من صلى عليه مرة
صلوا عليه يا كرام أكثر دب القلوب داونا من علل اللهم صل على محمد اللهم صل زين محمد دب القلوب داونا من علل الله صلوا عليه تدخلون جنة وتبلغون كل خير والقرى ضب القلوب داونا من علل اللهم صل على محمد اللهم صل زين محمد ذنب القلوب داونا من علل صلوا عليه تدخلون جنة وتبلغون كل خير والقرى ذنب القلوب داونا من علل اللهم صل على محمد اللهم صل زين محمد ذنب القلوب داونا من علل الله محمد من حبه محمد فحبه فرض علينا صدرا ذنب القلوب داونا من علل اللهم صل على محمد اللهم صل زين محمد ذنب القلوب داونا من علل الله محمد من حبه محمد فحبه فرض علينا سطرا ذنب القلوب داونا من علل اللهم صل على محمد اللهم صل زين محمد ذنب القلوب داونا من علل الله محمد من حبه محمد فحبه فرض علينا سطرا ذنب القلوب داونا من علل اللهم صل على محمد اللهم صل زين محمد ذنب القلوب داونا من علل الله يا ربنا بالمصطفى يا ربنا سهل أمورنا وما تعسر ذنب القلوب داونا من علل اللهم صل على محمد اللهم صل زين محمد ذنب القلوب داونا من علل الله يا ربنا بالمصطفى يا ربنا سهل أمورنا وما تعسر ذنب القلوب داونا من علل اللهم صل على محمد اللهم صل زين محمد ذنب القلوب داونا من علل الله يا مصطفى يا مختفى يا مجتبى أدرك عبيدا قلبه تكدرا ذنب القلوب داونا من علل اللهم صل على محمد اللهم صل زين محمد ذنب القلوب داونا من علل الله يا مصطفى يا مختفى يا مجتبى أدرك عبيدا قلبه تكدرا ذنب القلوب داونا من علل اللهم صل على محمد اللهم صل زين محمد ذنب القلوب داونا من علل اللهم صل على محمد اللهم صل زين محمد ذنب القلوب داونا من علل اللهم صل على محمد اللهم صل زين محمد ذنب القلوب داونا من علل اللهم صل على محمد
اللهم صل زين محمد ديب القلوب داونا من علل اللهم صل على محمد اللهم صل زين محمد ديب القلوب داونا من علل اللهم صل على محمد اللهم صل زين محمد ديب القلوب داونا من علل اللهم صل على محمد اللهم صل زين محمد ديب القلوب داونا من علل اللهم صل وسلم وبارك عليه صلى الله وسلم عليه محمد حاضر ما شاء الله الله نو بركيه يا اولادا وحفي عم بي دغهنا مقشيين قلبي غنيو مقلكن يا مقالكن وا نوريين الله نوريا الله نو حفديو ايغو كان الله بركيه ان ولي برنامج كيني ما ندخد اوغو سي جيرنا انت انا كو خجينين موضوع نوغو خيغو قصيدتان وحان ربا ان انا امده اوغيسيو ان لبا ريمودو كوب كوبان وا ميد كوباده إن شاء الله حفلة دوان وجب جبيسنا لكن وحنو جب جبيسنا دونا الله بريء الدعاء عن الله سبحانه وتعالى كبرنا خير ودنا الدنيا خربة إنه نوافجية وحكليتو حقيقة عوك لعدي هل كان دعاءك لكولنتو إن الدعاء هليس إلهي نواق برهي وحنا عزوزتا شيخ النجي عالم كهيا وين شيخ عبد السلام علمي ورسمه مفسر كها مرء الله له هي علم مهل سقط مدو دعاء سنة سوحيري قفك مسلم كوا إيمان كله قف والبوح واللمدي هقولي يرو أفكا لحل كله النول إن وادو ذكرنا إنسان قولي مركو أفكا وركت دارين يهيفتي يربو لي هدي مركا لباس صدي حفر طبعا لبعتنا يسوع إمادو يفتين كي بعيس كعشان هيو إلي سوين أمل فوق لجارك هيو نقنا هيا سيدا أوجد ضد بدون أهل الإيمان ضد كجود وما وده أهل الإيمان وأهل المحبة وأهل السنة والجماعة يفتين بي وده ليهين يفتين كان نجي من سكودر سنعي عاو وحي إلهي أن كبرنا إن شاء الله إن عاو وحي إلهي سبحانه وتعالى أن كبرنا وأهلنا وحو البنا و إن الدنيا خرابة إن إلهي نوها جاجي وكبر يدونا تاسا وده سجنو إن وحنوها راي لبا برنامج بيتكود وحاويان شيخ إن وين عالم كاد وقرنا إسان شيخ عبد القادر حاشي شيخ عبد القادر الباجوري باوحو نوسو خلاصين دونا علماء يا كلمات كودي سيدوك لو حاجري دونتون شيخ كعود سنعي هدي إلهي إدم وقتنا الله هلو مسائل ومدبع إباهي فربضا أقبطو إن لغا شافيانا أي ربطو يدنا وحيك سورة قال شيخ إن شاء الله وحكامتي دا أيوة عدين دونا لكن انتا نانتا أقلين وحاكسو الرئيو سيدان ودوقنا هاي أمد النسو ماليات لباتة فربضا بهاي ستا إلهي سبحانه وتعالى لباتة دا هكبحيه waxyaalaha u dambeeyay waxa kamida labadan wabi ee Shabeel iyo Jubba ayaa biyo fara badan ama fatahada sameeyay arinta arin ku saabsan ayaa waxaan la wadaagi doonaa culimaduna ay u xilsaareen walaalkeen Sheikh Mahad Abdullahi Sheikh Mahad soo dhawow بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان صدق الله العظيم أحبابي في الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته
إن شاء الله تعالى سيدي هذا شيخ يقول ريا ودين شيء أما إنه ولا وجنهي وحاربنا موضوع مهم إن شاء الله تعالى إنا إنه يسكبر رجنه وقيب كأه إسلامكم مركو سيدان وكل يسوي ماذا وحال ربع قفك ولا الكيسة نبعتي صن نبكو هايو إنه أجيء أو كذا قنايو نبي عليه الصلاة والسلام صلوا على الحبيب واتون لو شيء يا حديث كيس صحيحها ذاتك مسلمين تامركو تلمامي وحيك وحيلم ذيهم بالنبي عليه الصلاة والسلام جسد كلي كيس وكلي لم ذيهم حديث حبين كم ذو أي حنوسته شركة حبين كم ذو هذا حنوسته قد يجي ولا حنوسنا يا مركا وحالكم مثال دتك مؤمنين تا مسلمين تا قف شركي سوكلا حبري اي كجرتي مركي قف مسلمين تا كمدو وحانو صدي سيدو اوغا حانو صدو شركي سقيبتا كمدا انو اوغا حانو صدو قفك ولالكي سوالي باطيسا وحاجروا انو وذوقنا هاي نولكي اني سوماليا ما انتا نباطا كد عضي وبيدي باكو سوفتهي داد بضان اوالا لهينا او عرور له او دمر له او وعيال له او اندوالا له ايا نباطيسن وحاربنا مركا ان شاء الله تعالى انا ان الله حنوصنا هدي الهي اذنو انا الله حنوصنا ربنا انا وحاربنا نبكا يكوشرانا كلاقيب غاضنو انا وحاربنا انك عنك قيسنا هدي الهي هذا ان شاء الله تعالى الهينا وحن وقبر ينا لما تلاس إلهي إنو كدل قاضه ورأى مين ده إلهي نبكى الله كدل قاضه إلهي أكدل قاضه أسا كدل قاضي كره أنقنا وحانا لكربا وروا ذوقتي نمعند نمعلا أن كجره إلهي سبحانه وتعالى بان نسيي ما أنت واحد نبا مقبنه قف والبق ونقام ده نعمبو هايسا أمبا شاقنه عافي ماد بان هايسنا وحانو هايسنا نبض وحانو هايسن ناهوي ولا لهن وحينن هايسنين ميل اي كوهدن وحينن هايسنين وحي اللقار وحي الاركيسين او صورها كم داها من عرق يرى او دلي بيكا بدبادنا هل كاسو ساري اصلا بيه هل كاسو مريا عرق يرى او ولا احبابي في الله هاوش النوع عاسو كلاينين وكاقوة نميانا نهين مياي سنة هين حلقة إنو يستاقل هين مياي سنة هين حلقة النبي عليه الصلاة والسلام أحاديثي زي آيات كيسا إنو كوعة مالفل لهين إلهي محوليا سبحانه وتعالى لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون مجاري سنة وناك إلا بحسان وحات عشرين ما أنت وحرمنا إن شاء الله تعالى فالرئيسين قاعد تاقى سمين من محايا لحفلات بينو كوتيرا هدان رانو قاعدنا تاقنا وقت بضنا وانو قادر إسامة وضعي بضنا وانا قادر ميا لكن واحد إنو سميني قفو والبقو نقام إذا سوء قيب قاطو هالكا هوريبو كسيا يال وحايا لكاركا مشين كاد مرين لهين waxaa halka idin kugu qoran kuwii kibay qofku ku bixinay culimada noogu xil saaran qof kasta oo maanta naga mid ah oo halka jooga insha Allah ta'ala waxaanu doonaynaa arinta dhibaatada ay walaalheen ku dhacday inay ka qayb qaataan intaana ku ekaan mayse insha Allah ta'ala meelba waynu ku wadi doonaa laakiin waxa rabnaa xalfada nabiga kaleey salaatu wa salaam maanta inaynu kaga faa'iideysano anaga xabiibka kaga daynayna sidoo ku aha dadka masaakiinta iyo fuqarada iyo dadka dhibaateysan nabigu soo u kaalmay jiray hadaan sheeganayna inaynu nabigu jecel yahay kaleey salaatu wa salaam inaynu nabiga kaleey salaatu wa salaam sidii soo kala aynu u dhaqmayno maxaa kala karba inaynu dhaqankii asaga ah aynu dabaqayno oo aanu la nimaano oo qof walaalkeena markuu xanuunsado aynu la xanuunsano mid walaalkeena markii dib gaaro oo dibka anaga wada gaaro mid anaga naga mid markii hooyaanu ku dhacdo aynu wada gurmano aad waxaan ugu mahadcelinayaa ummada Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan xaqiiqatan waa ka gubteen waana u gurmadeen
ama dowlad ha ahaato ama shacab ha ahaado ama dibad ha joogo ama waddankii ha joogo waxaan leenahay oonu ugu baaqaynaa haddaynu nahay culummada ahlusunna waljamaaca ee xafladaan qabtay ee mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ku maamuusaya waxaanu rabaa inaanu kana qayb qaadano dadkana aan ku baraarujino qof walba u naga midow ka qayb qaado berri waxa aad la baxdo aday ku anfacayaan qof walba waxa anfacaya waxa berri uu horay geyso akoonada waxa kuugu jira waad ka dhimanaysaa adiga hadhow waa la leeyahay meydka aasa wixii aad ku dhimaatayna dad baa u harhaya haddeeraan hormarsanna insha allahu tacaala baaraka allahu fiikum marka qofkii kaar ku bixinaya waa u diyaar hore loola taagan yahay kii kaash bixinaya bokiska u yaala kii bixinaya kuwiik bay ku bixinaya halkaasuu idinkaga muuqdaa shaashada insha allahu tacaala qof walba uu naga mid ah uu ka qayb qaado haddeerna ka qayb qaado hadhowna ka qayb qaado inta aad gaarsiin kartidna gaarsii insha allahu tacaala arintaas baynu iskula dardaarmaynaa biidni illaahi albaari ilaahayna waxaanu kaga baryaynaa culummada ducayn doonta ahlu beydka ducayn doona insha allahu tacaala ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda intaa ilaahay dhibka inuu kaga simo ilaahay intaa dhibka inuu kaga simo ilaahay inuu badbaadiyo intii dhimatay ilaahay inuu naxariiso subxaanahu wa tacaala inta noolna ilaahay subxaanahu wa tacaala uu salaamo yeelo ilaahay biyahan ilaahay uu ka qabto uu ka joojiyaan ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baryaynaa ilaahay waxaynu ka baryaynaa xafladda nebiga calayhi salaatu wasalaam fadligeeda ilaahay inuu nagu ajiibo intaasoo muslimiinoo halkaa fadhida oo nooc walba leh ilaahay waa aqbalayaa ilaahay hana aqbalo ilaahay dunuubteenna ha dhaafo ilaahay arrintaa subxaanahu wa tacaala maanta ilaahay ha nooga ekaysiyo barnaamijkeenii qaybihiisii dambe aan ku sii jirnaa haatan waxaan doonayaa inaan mikrofonka ku soo dhaweeyo sheekheenna sheekh cabdulqaadir xaashi sheekh cabdulqaadir baajuuri si hawshii caawa aan isugu nimid iyo kelimaadkii culimmadu ay sheegeen uu khulaaso noogu sameeyo sidoo kalena wixii masaa'iloho mugdi ku jira intii uu ka gaaro uu noogu iftiimiyo sheekhana sheekh cabdulqaadir soo dhawow wabaraka allaahu fiika الحمد لله رب العالمين الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين نور القلب وقرة العين الرحمة المهداد والنعمة المسداد شرح الله صدره ووضع عنه وزره ورفع له ذكره وجعله فاتحا وخاتما نزل عليه جبريل وهبط عليه الوحي ووصل إلى قاب قوسين له شفاعة عظمى ومنزلة كبرى ومقام محمود واللواء المعقود وحوض المورود صلوات الله وسلامه عليك يا سيدي يا رسول الله جسمك الشريف المعضر يفوح طيبا وعرقك أذوف ووجهك أضواء من الشمس والقمر إخوة الأعزاء أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أول سيدين بلان ليدين سو شاغي وحان سوغ بشارين إنا إنا نهي كوي نبي الله جعلا نبي الله محمد نأو جعلا نبي الله محمد با جعلنا هاي او وحان هلكا اسكو نيميد او سفر كدير او سو غلني او غار كيا دياردا او سو قاتاي وا محبه الرسول عليه الصلاه والسلام ماشاس لوغو وينين هيو او لوغو سلين هيو او سيرديسا لوغو اخرين هيو او اعزاز كيسا يا وينينتيسا لوغو موجين هيو قف ولو بينو كا غيب قاتو waxaa soo kaxeeyey waa maxabadiisa asaguna waa na jecel yahay calayhi salaatu wasalaam
oo makaan walba ama meel walba adag ya rabbi ummati wa kina laha aakhir kina yiri markii ilaahay ku yiri ma yubkiika asagoo ilaahay ugu waxa nabi maxamed oo yahayo maxaa ka oohiyay wuxuu yiri wallahi ilaahay uu raadi inaan noqonayn ummadayda mid kamida inta uu naar ku jiro markaasa ilaahay ku yiri inna sanudika fi ummatika wala nasuka ummadada waa kugu raadi gelinayna xagga ummanta ummadadana xumaan kaaga sameyn mayno wax xumaana maarkaysin waxaan ilaahay ka rajaynaynaa oo ficilkayagaas aan samaynay ee wanaagsan uu na tusinayo inaan noqono kuwii awlahay calayhi salaatu wasalaam min axabbi naas min axabbi ummatii lii xubban min ashaddi ummatii lii xubban naasun yakuunuuna bacdii yawaddu axaduhum low ra'aanii biahlihi wa maalih kuwa iigu daran ugu badan jacaylkayga oo dadkayga waa dad aan weli imaan kuwa jacaylkayga ugu badan dad aan weli imaan midka ka miduhu uu jeclaan lahaa naftiisa maalkiisa ehelkiisaba aragtidayda inuu ku bedesho ninkii la joogay oo arkay iyo kii rumeeyey ee jeclaa ee aan arag labadaba u bishaareeyey oo wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam tuubaa liman ra'aanii wa aamana bi jannada waxaa iskale kani arkay ina rumeeyey kuwii arkay ee aan rumayn waxba ma leh waxba ma ehlahayaan laakiin kii arkay ee rumeeyey buu yidhi mar kalena wuxuu yidhi tuubaa uma tuubaa sida xadiidka riwaayadaas ay imaamul axmed iyo imaamul xaakim iyo xitaa bukhaari fii taariikhihi iyo rag badan ibnu xibaan iyo ay wada warinayaan ilaa sagaal marka uu gaarsiiyey tuubaa uma tuubaa uma tuubaa liman lam yaraanii wa aamana bi kan aani arag laakiin rumeeyey ayaa iskale buu yidhi naa jannadaas geeddaa jannada iyo beerta jannada kaani arag oon hadda waqti dheer macnaha imaan haya marka bishaarooyinkaasaan ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan ahaano kuwa nabiyullaahi maxamed maxabadiisa uu ugu bishaareeyey kuwaas oo ilaahay loo hoos galay ilaahayna ka yeelay wixii uu kala hoos galay ficilkayagaas aan muujinaynana shaahid buu noo yahay ilaahay camalka wanaagsan xitaa waxbaa lagu weydiistaa oo marka aad tidhaahdaa camalka wanaagsan oo kan iyo wax la mid ah ilaahayow waxa wanaagsan haddaan daraaddaa u sameeyey waxaa dhibkaah oo ihaysta iga qaad khayrkaas aan rabaysii ilaahay waa kuu samaynaya marka calayhi salaatu wasalaam nebiga waxaa isku kaaya keenay awal waxa weeye waa maxabadiisa waxa aan rajaynaynana waa maciyadiisa sidii uu noogu bishaareeyey qof waluba qofka uu jecel yahay inuu maciisa ahaanhay mar wuxuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam iimaanba inuusan lahayn qofku hadduusan maxabada rasuulka lahayn marna wuxuu sheegay xalaawatu liimaan inaanu helayn qofku macaanka iimaanka oo rasmiga haba iska sheegto muuqaal iimaan laakiin xalaawatu liimaan inaanu helayn laa yajidu axadukum xalaawatu liimaan sida culimmadu caaweydiin sheegaysay xataa yuxibu allaha wa rasuulahu wa axaba ilayh mimaa siwaahuma xalaawatu liimaan ma helhayo qofkiinnu ilaa ilaahay iyo rasuulkiisu wixii ka soo haroo dhan uu ka jeclaado markauu ilaahay iyo rasuulkiisa naftiisa iyo maalkiisa iyo xoolihiisa iyo caruurtiisa ka jeclaado ayuu xalaawatu liimaan heli marna wuxuu noo sheegay thamaraatu liimaan thamaraatu lmaxaba maxabada natiijadeeda axaadiis badan oo mukhtalifa ah oo shaykhaan iyo sunan oo dhan ay wariyeen oo saabit ah mar waxaa loo wariyey
ساعد قيامته قرما يدعين تعليم بونوسي زيادة عليه الصلاة والسلام إلا كي عدين هي شرعة ونبا وهاي وهو يرواذي القساعة القيامة ويديسان هي محاذو الديار ستي صلاة بضن يا صوم بضن يا عمل بضن وديار سنبويري لكن إله يا رسول كيسان شاء الله ما شاء الله بشارة هو ينجب لسيو وحال يركاس أتش عشا يمكو أتش عشا دمع وضاهان نكا عبادة بضن ما هي يوجد لكن محبة الرسول كي إلهي موشاكتي ما عضا ذا هم بير متكال اللفظ كلمة روح كوي ديي نبي الله بالكورن نقول أجعل ولما يلحق بهم دقوا تعالي لكن مهليلين زمك يكون مهليلين عبادة يكون مهليلين دقوا تعالي هم مهليلين كوا أجعليهم ما عضا هن هيا بير مركة عليه الصلاة والسلام أنا أقول نبي الله محمد يا صحابة ديسي يا أنتي أهل الشرع يا هاي يا أنتي إلهي شعلا أورنا ما أن الهلالي ويدقه الرجل واجعلنا هاي بشارة داس الرسول كان إلهي وحن كرجينا نائنا المعوضة كواهانو فمرات محبة لقيه إلهي يا تاوي نبي عليه الصلاة والسلام سيدي أدوكتهين وعلماء إذن كبوش شاقين وقد قد يحدى نووض الشاقين معجزات كيسي أو سافتيسي محبديسي انت أورنا وحيكوكة بيسا وشعيل كيسي مركي لغوت المامو سيدة أبقى مركي لغوت المامو رغن كي أولها مركي لغوت المامو معجزات كيسي وحاذي ليس مركز محبديس ممان غيب ولو محبديس يكون كسبيسا حدنا مد ولو واحد كتسين ايسا شخصي او اهايو انو اها كا الهي فضلي او سيدا اولي يا انا سيد ولد آدم مر اولي يا انا اكرم الاولين والاخرين تيبي مرنا كتسين ايسا موقال كيسي خبور كيسي أبور كيسي ذاتيها إضبيعيها كي معاملة بها مدول ووحو كتسين هيا إنه يهي سيد الأولي والآخرين كوا إلهي أدومدي سكانو سيد كودي أما كانو كرامة بضن إنه يهي أي قدو كبضة تسين هيا مدول ووحو كتسين هيا بعد الرسالة يا قبل الرسالة أيوة أنت بدك كيسو ساسها معجزات كي هذا الشريف كنا آخرين هي عاوة وحدي النبي عليه الصلاة والسلام إني لا أعرف حجرا بمكة كان يسلم علي قبل أن أبعث والله إني لا أعرفه نجح مكة كيال أيانا قام بويري وانت الرسالة لا والله يسين السلام يجري والله عاد بانو قرن هيا بي قبل الرسالة يا بعد الرسالة وانت بسلام هاي ما يحس مكة كيال سيد علينا وكيلها نبي كان إسراء عني طريق يضم بكو نما سو قابلين نجح ولا جيد ولا شيء إلا وحولها السلام عليك يا رسول الله بولها وحي الله معجزة وقد قد يؤذوكتهين وحان دعين نبي هرأي عدك لمنا كدعين أو غيبة بضانة أو كم إذا انشقاق القمر ضيحا هذا ركتان أي غير مكاكو حجيجين وحال ليري هداد رسول تهي بي حاسو هكوسو كرد الله هكوسو فريست لابا انتو نقضي أيوغو سيداوار كهي يوصو دع وميلا اي قران هيانو كدل دع وحي يرهدين وادنا سحرتي بلدتك سبحي كايمان هيا دبادهاس أيان ويدين دون هدي الله يرهدو هذه الله يرى يوكم الدرينين تدك دبالها سكايمان هيا ودين دون نابي يرى هذه تدك مركي يمابين وحي يرى هيا وضيحي حالا انت سوك لدي الله عي هيا يقايمون هالكاسفوش يقايمون هالكافوش هذا سحر مستمر بي أنا كليان دودين إن دهي أجنو سحري وسحر عامة اقتربت الساعة وانشق القمر ويرى آية يعرض ويقول سحر مستمر
الإسراء والمعراج أو أدوكتهين أو سفر عن عد كشاد أو كلا لشيقين بوقالي معجزات كاس أورنان واحد كتوسين هيان إنا وها دونا دوما ذا كدوان سيردي سي مركي آد أغرضه أبوركي يا ضبيعات كيسي قد سلاسي كوالا توسين هيان نقل كي أو وحكو نقل هيي رحمة دي أو كسم إسرائيل إلهي لي يهي وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين إنما أنا رحمة مهداة وحان هاي بوير نحريس إلهي إيسو كين هدي يهي عليه الصلاة والسلام إنما أنا رحمة إنما بعثت رحمة ولم أبعث لعانا بوير عليه الصلاة والسلام وحان الله يسو ساري أنا الرحمة مد وحبارة أما وحد بعتي واتي وحبدا ليدين شرحي علم ليدين شرحي سي ودك حتى نبا هي مركي هبار اللي يرو يري مايا نحريس ما الله يسو الله يسو دراية هبار إيا لعان الله يبو مسو نبي الله محمد وحونا خبري نبي آدم وأوير روح الوافو فين إن نبي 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 أوها وحى إله القرآن كيس نوغ خبري أنبيدي سي أورمن بلن إنو إلهي لقل يوليهي محمد رمي ذيك يوم الدين أقر قارع أنبيدي كوري إلهي واو غاينا النبي محمد يا أنبيدي أسيس سو قاري لكن وحو السمعين هي وحو أهد إظهار موجين إلهي وموجين هي فضي كيسا بضان عليه الصلاة والسلام أو أبور كيسا مركات في رسو وحاد قرانا إيسا أدون أدون لما أدون أدون ماذا كبدلنين وها أساقنا ساس أولا يهي أنو أذيكو كلماهي هاي أذي إنماهي سيدي إنو كلمانهي وحال إيري وهذا سيدي حديث تبضان وصحيح كسو أرورتي أنه كان يرى من خلفه كما يرى من أمامه ورتي سو وحواركو يو نبي الله محمد قدال وحواركه اسوغون دوغان قدال وانه ما تثاب قد ودي وحل النبي محمد ما هلاقون هم همسي يا هلاقود ما سمين هم همسي وما هو كي ماذا عاجزك يا قفك مارك عليسك هيا وحاسنا وحاسا لقدقي ما هلاقون المهم هم سنين وما احتلام غض وليقيس اسكما جنوب عائشة واتي لحيد نبي صان كاوسو قال هاي اسقوا جنوبا من غير حلم اسكو جنوبا يضونا هاينا جناب اهل كيس حقي سوغت ميلا هذا وين تدري يا تو شيء ده ما كل يا تو يا ده منك إسكت جنوبين مايا أسوأ كام أهان أو شيء ده أنا سأج محوها وابد جاري هذا الجوش يجيب ده وأنه كان الله يقع الذباب عليه وهو هامد كان دخس دول فولين وقد يتسيدر كيسة دخس مفولين جيس وهو هامد كود جون مسكيا حديث بدن صحيحة أو لا يهي والله ما أرسل مسك يا عنبر أديما من ريح رسول الله صلى الله عليه وسلم وحلا أرسل أو كود جون نبيا أذو جيس ولا يمان أورن مدول ولا يهي أنت أسر رواية ذو كلا دون إلهي وحو النبي كف الضلي وحوها وحكمدها إلهي إنا الجنة يا النار يا وحق قالها يردن إلهي أوتسي عدة كتير توتسي عدة قلي سروتس جنة يا النار تبوضع العظم همين كسر وضع العظم همين نبضل وكلا وضع العظم سوى من بركة تاقن أيوه وحلا عليه الصلاة والسلام مركلنا قلب وصدا وبحي ولا ودي هذا واحد اللي يرمي حياة دار إنت هسنا بيعلو وهو يرمي كان لا عاي جنة دي قام ده دي اللي شو هالكاها يعني ربعنا قام قسطه مركلنا كيس هذا قلب وبحينا نارتي يا هلا دي أو هالكاها أيام كبح سنة يبي قلب وقدر
جنة إيا النار إيا عدك شوردان أيا إلهي دا العسي وأنه رأى ربه بعين إراسه ربي سي أيو لبدي سين دوت كواركي سيدة صحيحة وحديث بدن أي كتبت إلهي وحو اسكوكو دريبا اللي يرى هذا رؤيدي سأيو مكالمة ديس والله الله أسأل الله الله يو هدرا استسقي إلهي نبي إلهي وحو كفضل وحا كمدا أنبياء ذكر القرآن لا أدري شري، لكن كافة الخلق ما إلهي أسقاط دري، وما أرسلناك إلا كافة للناس مخلوق أو نبى إلهي أدري أو نبي وها إلا قيام النبي رسالة دي سر رحمة بياهي أو إلهي وحكم فضلي وي وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين لا تدي سر الرحمة بياهي لا تدي شري مركي النبي كان حريص تسلق شيء كنا يأخذ بدي الجمعة ذا وأن نغلي سين خديب كان أنت أو سكوك كاني في سالة دي سر حمد بياهي لا تدي سر حمد بياهي قول بفضل الله وبرحمته رحمة سوى رسولك معاملة دي سر رحمة بياهي فبما نلت من الله فبما نعمة فبنعمة من الله نلت اللهم يا إيتوس آيات يا فبما رحمة من الله نلت الله نحريس إلهي كتمد أو إلهي كوابوري أو إيجاد كاقا أو إلهي كسامي ييبا أقول نحريسان إسابة ليراد وجل الحسن تعالو وحكستاه السامي يو من غير مياها يا وحو السامي يي مساجد في رسول كوكادي أدبا الله حناقي وارينا قفنا قادن كنسا وما نحريستي سميشي قارسي ستي وحو يري قرطة كايدة هكو كلا قوينينا هذا ما يستهدائي داي ساجد كعيد بوها ملك لكايدة ومسي فافين كايدة هرطة هذا ما يستهدائي مركب هنا ما يستهد وحو يري بس وذا ما بيا نوكينا وذا ما بيا هلا كانوا ماشي بقنا غاي مركب سوو ياري مركب دمو شاكينا يو وحو يري ولي غي مارك معلم كخير بضن او كان حريص بضن والله وحو يري مهددين او اما عنانا او اما تحقيرين سن الساحة ايو يقول شاكي مساجد كوحو ياري يا وحال لك الحب مساجد ده وحالكم السمية وحالكم السمية وحالكم السمية هذا سيادو سمية شرط أن حريص تاسم بنا أن حريص تاسم وها وأنه سيد ولد آدم نبي آدم انت أولا لي سيد كوديب وها وأن الله غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر إلهي الدم بيسي هوري الدم بيسي الدم بابا وعنافي نبي الله محمد سيد القرآن كيس أو نوغوش يقول دكتاي دم بيبك ما دعين وأنه أكرم الخلق على الله أنا أكرم الخلق على الله أصدق حديث سأسوله أنا أكرم ولد آدم ده ساسي عيد الله في الرواية ده. نبي آدم انت أولى لي إلهي أكتس كانوا كرامي سنبانه أمير عليه الصلاة والسلام وأن الميت يسأل عنه في قبره بالي ميتك قبرك الاسكويت سيد حديثك البخاري مرك القوف كل انتو وحال أوران هيا ما علمك بهذا الرجل وحال قويدي يا نبي محمد باقوهري حديثك البخاري يا سوسا رايا قبرك القويدين هيا هذا هذا دونك كوراك الانماتو هذا وتو مقرني سيد أغو نبي الله محمد وحو نوشيغي عمل كيغا مالي والبين لو بندقين وحي حمانا وكهلو إلهي مودن بالنافل ويدين وحي وكهلو خيرنا إلهي ومهدو وعلين أساقا أو تغي أي عمل كيغا لو بندقا هيا وأنه أول من تشق عنه الأرض أنا أول من يشق عنه القبر وأول شافع على سيد ولد آدم حديث كما المسلم يورين هيين نبي آدم انت ولا سيد كودي بانها قفك وهريا قبرك كسو بحانها قفك كلية شفاعة قادم بانها أما كان وهريا شفاعة قادها هيان يعني.
وأنه أول من يقرع باب الجنة بعد جرهدا وفك وهر يا الباب كجنة قراعة الله فرها يا والنبي الله محمد عند وهر رئيس جلسة واسقى أسقى الله سعدان فقراء المؤمنين النجا برشدة هذا أو سافتي ساس يوحى لمدة أدبرته سيرة ديسا نوعية ديضور دي دي أدبرته وحما أحبادة رسولك خوصة بينها جوية تذكير هذا الله رب مروى البينان حسوس النووي وحا الله رب مروى البابا إن أدفاء ديسته مركب عاوة تماده وحا لقوشة وإن أدوحي وقاتا إن أيهي سيدة أيهي نبي محمد تلمانتي لك أقشة وإن أدبرته مقصد بوها نندر ما هي ما قامني ما بلارني ما دومني لحد حاط بوها بالي مدربها مني ويدي وحجري سيرتي نلو آخرين هي نبي محمد ودو هالك استاقن يسو يستاقو وانقر الله لكن وحانا ولي مقل وابو راي وعاطي بوها انت مو يوحك ودو وصو مقلي بوير وحاوية مقصد لحد حاط بوها بوران بلاران يدومنان من نمالهاي ديران يقامنان من نمالهاي سيرة الرسول المها قينات برتواجب بيكوغوتاي وإيمان كاي وحا النبي عليه الصلاة والسلام نوح رحية وحا قوي واتباعيس لأن النبي الراعين وحكا لوطن قد حقيت شوكتا اتباع الرسول كوي شريعة دي سيئو عن رعنوي منهجك يا نوغتي صحابة الرسول الله اي نوغ سو قادين تابعين كسو قادين تدوين كان لكو سميهي نلا قري ان منهج كاس كما منهج دغه توي عبادتها يا عقيدتها يا عملك او كا اهد وحد اسفرينا وقتي ان جوغنا وا وقتي خطر ووقت غاس أباركتان ماشا أن شوغنا وخطر زمن كلا شوغنا وخطر وح خطراه كبدر وحي عاول غشي كين هجي ومقعي الدين هذا وكل حشرنا وحكابت بادين هيا مركز أدوك كمنهج لغته منهج كي إسلام مذاهب الأربعة عقيدة أهل السنة والجماعة هداد كمنهج لغته وحد كبت بادي يساعد كستوعيد ويارتا كي حقا كاقا يارا يا كي حقا كاقا يارا انت وواد كبت بادي صلاة دادا صوم كاقا حج كاقا عبادة دادا معاملة دادا ها هذين معاملة مذاهب الأربعة عقيدة دادا يا من سنانت هذا واحد من سنانت ها هاتو عقيدة أهل السنة والجماعة ليش أنا نقع هذا أنشوفنه خضرها النهايستة وحقوة وين ايك مركع العرادة دي تشوفت ويل كاس تاركو صلاتك أمني كاس تاركو صلاتك حلوران هي ومؤمن عاصية وفك عاصي تارك الصلاة وخمر يعب وخمرتي ووحل لمدة دارت حكومة إسا وكل حلول يهي ومؤمن عاصي الله لكن هل كان ويل كتشوغة أن صلاة كنين وحال الله وحدتك أن دين تلاحين أي سمين هيا أن سمين هيا ومؤمن عاصي أمي الله أرن هيا بل هذا هو جواب وسؤالي دارت أقفك حكومة إسا دارت هاد بقى تشوكتو إيا سوات كيدا باكو حكومة هيا أريدتا أرين خضيرة ويهي قفك قرقا إسكا تشوكا أما ملا إسكا تشوكا إن سلاتو كنينين وحي ربا إسكا سمين هيا سون سومينين مسلم بوهي يهي مايا واركا وربادو نغن إسا دارت أوحك الله سعر إسا هل كاس قرقا الناس دارتيني دقان كيني إسلام كاها المها هل كان لقاهلو أبا الله ما يقال وعلى قادم ومسلم لكن دارت كفرقة المها لقاهلة أما مسلم بين غنية دارت على الراعين الدقانك بقى الراعين هيا أرين تارين خطير أوي أرين خطير أوي مقع إسلام كوا كالو ما هيا مركاد ميلها روكلا جوكتو هدادا إلالين حدود إسلام
oo waajibaadkiina la iimaaneyn manaahidi laga nahyinana aanad ka tagayn ee dhaqankaaga ugu la mid noqdo dadka aan islaamka ahayn magaci waad beer daraynaysaa arrin taariikhda dar weeye wax fara badan oo laga yaabo hadda caawa su'aashoodii loo baahnaan lahaa su'aashoodii ma leh aan digtoonaano khadaraha taaganaan ka digtoonaano hadda waad maqlayseen awalbaa meel walbaba qolo nooga yeertay haddeerna kuwa cusub baa yeerin baa la yidhi kuwii hore dariiq masduuda bay qaadeen waad ogtihiin oo dadkayagii oo dhan leexiyey wadda xidhan hadday waddadu ku soo xidhanto waad ogtihiin oo kuwii shalay wixii looga ku hadlahayey yaa maanta waxay leeyihin annagu madhabu shaafici baana waddadii waa soo xidhanta kuwa hadda laleeyahay saxaabay caayahayaana waddadu masduud iska daaye maba baxaysa horta wadda aan bilowmayn oo aan kowba bilowmayn bay kuwaasu qaadahayaan diinta islaamka saxaabadiibaa nebiga ka reebtay kitaabka qur-aanka saxaabadiibaa qortay ma in nabiyullaahi maxamed qoraad moodaysaan saxaabadii baa qortay kitaabka qur-aanka oo diinta islaamka kurkeeda ah ammaanay ku qoreen waxay go'aansadeen aayad qur-aana oo aan nebiga ka sugnaan oon mutawaatir ahayn inaanay ku qorin ammaanadaasay ku qoreen axaadiista rasuulka dhammaan waa saxaabadii wax laga soo naqliyey qofku markuu saxaabadii wax ka sheego oo duro diintii islaamka oo dhan buu duray xubbuhu fawaajibun muxtamun muabada صلي يا ربي على خير الخلق وقد كان كافرا من أبى أو جاحدا صلي يا ربي على خير الخلق فمن آدم إلى عبد الله جبدا صلي يا ربي على خير الخلق خيرت له أصولا سفاحا بعيدا صلي يا ربي على خير الخلق له ناسب أعلى عن جميع من بدا صلي يا ربي على خير الخلق أحمد له ناسب أعلى عن جميع من بدا صلي يا ربي على خير الخلق أحمد لا يدري بقدره غير الله مفردا صلي يا ربي على خير الخلق أحمد هو سيد للعرب وعجم كذا صلي يا ربي على خير الخلق أحمد ولأجله جميع العباد وجدا صلي يا ربي على خير الخلق أحمد ومن دام ذكره نال خيرا أبدا صلي يا ربي على خير الخلق ومن دام ذكره نال خيرا أبدا خير الخلق أحمد اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه صلى الله الفاتح